Assalamualaikum. Saudara-saudara, ala syarga revidu, Masya Allah. Salah kecoa wena, Insya Allah. Ala syarga rey, ala syarga rey. Allah iwana ciyo, abu wa amida digo, ilmi nabi adaniyo, ubat ki hawanoho. Yes, awesome. Yes, the guest. Waxaan ku nacaynay marka saa u soo gashan baa ama laptop kala kaga soo wacay ayaa ama telefoon kala kaga soo wacay wallahi alcalim soomaali amaan ma yaani ma fi ma tudu ma fidi meel ma qaban waan joogay ilaa xali waan soo jeedi ilaa tarad waan soo jeedi live ma lagu arkay markaas suu kugu waalanayaan heesa nugu shucin heesa dhageysaa waa hees aad u fiican heesa oo حلي رها اكا وعلقي عسى كل عسى الصومالي اركسن سودو سودو وو يا قبل عاد جاء انا ديرتي يا بيج ريسبكت والله سودو سودو عاد كي قبل ما قليا حتى لما قليا وانا لا سوقر ان شاء الله واحد جعلها هنا بالك لا شير غريو سؤال ما كجواب يا ما لو سو دغاي جي و ال امته الصومالي واحد بدن باك قلدن ان شاء الله واحد جعلنا ما تتفهم سيلو سؤال وتشكو قريهن يا إما كان هس وأنا أقسم بيني قلني مد عصب إما كصوب أحد مد عصب ناو ناو إما كصوب أحد وح يربى صوب أحد كهر يا شو قال بالك كهر شو ذي يا وكهر إن شاء الله لقيت سبلا هسا من كهر إسا وأنا شير قريه دي إلهي كبقى إلهي كبقى بالك على شير قريه يا دلك واحد فهم سينو حاسد مدرس كده يا صومالي يا بيجوز كلنا سكع يتميل إيه سلف القاديني أبيه دقوه سين واشر قريسيه وحونا قا شر قرينيو هسه اللي جيس التاس Kali tau,
soo dhawaada insha allah intaasun baa inagu filan insha allah heesa insha allah waan hagaajinayna waan habeynayna insha allah hadhu tolo youtubeyada si fiican baa uga helaysiin waxa weeyaan insha allah maanta su-aalo baan ina soo weydiiyey dabcan anagu waan ixtiraamnaa qof kastoo si ixtiraaman oo la soo hadla haddaan nahay dhallinyarta jiwaal qofka hadduu su-aalo wanaagsan na weydiiyo si fiican baan ugu jawaabnaa hadduuna caayana waan caayanaa waa mabda aan leenahay soomaali wax lagala xishoonaya ma jirto qofka ku ixtiraama waa ixtiraamaysa qofka ku ixtiraam waaye waa kala kirbaashaya marka horta taa la socda waxa weeyaan wiil walaalkeen oo waxa layidhaahaa la yidhaaho magac buu sitaa facebook ugu qoran yahay waayaha waxaa ugu qoran magac waxaa ugu qoran waayaha arag baa ugu qoran facebooka waxaa la yidhaahaa wuxuuna soo weydiiyey wuxuu yidhi su-aalo aynu weydiinayaa wan
ma waxaa u taagan tihiin sida ugu doodi lahaydeen xaqiina idinkan maqan, mise waxaa u aasaasteen xaaladda abuurka, xasaradda, nacaybka, qabyaaladda, iyo haddaba qabiil Soomaaliyeed oo meeshan lagu caayo? Waa ka su'aashaasi koowaad. Tan kale, ma dad afkaartooda ummadda, waan umalayaa su'aalo way ku qoran yihiin, xaniga af soomaaligu ugu yar adag yahay. Yaa, af soomaaligu, sogol, sogol. Af soomaaligu marku xaalada xagaa mara anigu waan, yaa, su'aashu dusha ku qoran tahay, qofka soo dusha u eegi karaa su'aalaha ku qoran. Walaakin insha Allah waxaan jeclahay si wanaagsan toogu jawaabo oo weliba su'aalaha wax isweydiiya dad badan oo waxaa la yidhaahaa Soomaaliya. Horta Jiwaal Mabeej waxaa la yidhaahaa loo sameeyey inuu qadiyadan ka hadlo, waxaa la yidhaahaa qadiyadan gabooye iyo waxyaabahaas, iyo dee inaan helno dad waxaa la yidhaahaa taageero ummadda Soomaali, mise waxaa loo sameeyey beej lagu caayo oo lagu caytamo. Dabcan su'aalo badanna way jirtaayo la socotaayo ku leeyahay, yani masalan beeshka Jiwaal wuxuu u koobnaan waayo waxaa layidhaha qadiyadiisa, wuxuu Soomaali la caytamayaa, wuxuu laaf la gaadiinayaa, waxaa jira waxaa ka qaldan beeshkiina. Ummadda Soomaali anigu shalay dora tolan waan kasoo hadlay, waxaa layidhaahaa mushkiladu waxa weyaan Soomaalidu waxay jeceshahay midka saba inta su'aasha ku soo celiyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 lagu soo celiyo. Waxaa layidhaha xataa qaar gabooyaba waxay yidhaahaan Jiwaal waxaa layidhaaha waa lagu shaqaystaa, waxaa layidhaaha yaa wuu isweydiiyey su'aasha qofka weli isweydiiyey yaa nimco soo dhow. Waxa weeyaan marka ugu horeysa insha allah waxaan doonaya ummadda Soomaalida aan u sheego waxa weeyaan anagu haddaan nahay dhalinyarta Jiwaal waxaan usoo galnay xaggan oo beeshkan u aasaasnay. Number one wuxuu ahaa markii ugu horreysay dabcan, laana waxa weeyaan waxba waxba ku horreeya, waxa weeyaan markii ugu horreysay dadka gabooye, dadka aanba Soomaali ayaan u sharaxnay gabooyuu yahay, imise u qabsamaan, xagee degaan, waxay yihiin, waxaa la yidhaahaa qadiyadahoodu waxay ku saabsan yihiin, walaalahood Soomaali waxay ka rabaan, waxaa la yidhaahaa dhibaatada iyaga haysta waxay tahay, yani su'aalo saas oo yani waxyaabahaas oo kale ayaan marka hore yani asaaskiisu uu yahay inaan la isbarto. Waayo dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay aaminsanaayeen fikrado badan oo aad u aad u qaldan, oo matalan oran jiray midgaan waa dad baa bakhti cunay weeyaan, amba waxaa la yidhaahaa waxaa lagu yeesaa taariikh aan la garanayn meel laga soo keenay. Dad oranaya matalan dadkan gabooyuhu waxaa la yidhaahaa matalan gabooyo xaqiiqatan badanka waxaa laga yaqaanaa waa qeybta Soomaaliya, qeybta Puntland iyo hadda timaadada dhinacan xamar. Puntland waxaa loo yaqaanaa midgaan, marka ka timaada laascaanood ilaahay xaggaas sida dadka midgaan baa loo yaqaanaa, marka dhinaca xamar iyo meelaha qabatidna buun baa loo yaqaanaa. Marka dadkii way dawaqsan yihiin, ma garatay dhibaatada dadkan haysata waxay tahay waay kulli guri waxaa la yidhaahaa Soomaaliya, waxaa dadkan maahmaahadayga lagu qabanayaa, waxaa dadkan loo caayayaa, waxaa dadkan loo dhibayaa. Sababta tahay waa maxay? Inaan waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhaahaa af carabiga haddaan inii sheego tacriif baa la yidhaahaa, inaan dadka isbarno annagu yaanahay, waayo jenereeshin badan oo Soomaali ah oo si fiican qadiyadan waxaa la yidhaahaa loogu sheegin, amba waxaa la yidhaahaa dadkan gabooyuhu waxay ay rabaan, maxamed soo dhow, dadkan waxay ay rabaan amba taariikhdoodu waxay tahay imse qabiil bay u qaybsamaan, magacyadan tirada badan u baxday waxay tahay sababtu waxay markaas marka live soo gudbo internetka noqonaya yaa matalan oo kale waxa jirta dadka gabooye laftooda iyaga laftooda gabooyaha laftooda iyaga ayaana garanayn qadiyadoodu waxay tahay siday wax u dalbadaan, siday Soomaali ula hadlaan qeybta siyaasadeed hadday noqoto, waxaa la yidhaahaa siday igu isku bedeli karaan, siday Soomaali isu dhexgeli karaan, waxaa la yidhaahaa ay fikirkooda oo wanaagsan yacni mujtamaca ay ka gadan karaan. Waxyaabahaas ayaa number one aan usoo galnay, oo waxaan maleeya maanta cid kasta oo Soomaaliya ow sagiro magaalada naga fursanayo waxaa ka yar carruurta yar dhibaato waxaa la yidhaahaa dadkani matalan xagee Soomaali ka degan yihiin, ma hal meel bay ka degan yihiin, waxaa la yidhaahaa meeshee bay degan yihiin,
xuquuqdii kulliyiin waa maxay, aqoonyaankooda waayo, salaadiintoodu waayo, waxaa la yidhaahaa dadka matalan Puntland dega waxay ka cabanayaan dadka Soomaaliland dega, waxay ka cabanayaan dadka Xamar dega, waxay ka cabanayaan dadka Jigjiga dega, waxay ka cabanayaan dadka Jabuuti dega, waxay ka cabanayaan inaan waxyaabahaas oo dhan aan ummadu sharaxno. Waxaa jiray qaybta internetka, waxaa ku jiray waxyaabo badan oo aad iyo aad u qaldan oo waxaa la yidhaahaa dadkan dad Soomaali oo nala mid ah ayaa waxay soo dhigeen waxyaabo aad iyo aad u qaldan oo caruurteeda annaka generation ahaan boqol sano oo soo socda waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa niyadda ka dilaya, taasoo ah maanta hadda internetka gashid waxay ku qornaan jirtay misgaanku waay waxa weeyaan waa dad gaagaaban, waa dad fool xunxun, waa dad aana waxaa la yidhaahaa doonna ah. Waxaa qoray dabcan dad Soomaali ah ayaa qoray, dhalinyar Soomaali ah oo mutacalimiina oo jaamiciina ayaa hadalladaa waxay ku qoreen bejiska ugu waaweyn ee taariikhda humanka, bani aadamka oo dhan. Marka aniga shaksi ahaan Cadnaan, markaan anigu qadiyadan abloobay waxyaabahaas ee qaladka ee inankaygu maanta hadduu alxamdulilah ilaahay weli caruur muusiin, laakiin waxaan ka fakaray inankayga yar ee Bartoole markuu soo galo oo iskuulka isaga waa ogtiin casarkii internetka soo socday, internetku dabcan anigu berigaas ayaan garanayay internetkan iyo waxaa la yidhaahaa qiimuhu uu leeyahay oo in ummad dhan lagu baabin karo, mustaqbalkooda lagu baabin karo. Waryaha baahal ba kaaga yar albaabka ka jibin ya albaabka ka jibin suu soo riixay waa la dagaalamaya war naga bax. Waxa weeyaan waxyaabaha anigu marka aan ku fikiray waa niyow dadka waxaa soo qoraya ee Soomaali ah ee aan anaka wana aqoonin ee taariikhda doonaan soo qoraya. Waxaa la yidhaahaa maanta inankaygu hadduu internetka uu soo galo aa la yidhaahaa matalan taariikhda dadkaaga soo qor oo markuu shiraha baar taariikhdii, dabcan waxaa la baarayaa waa qaybta taariikhda ayaa internetka laga baaraya. Markuu ka helo inankiisa yar inanka yar markuu ka helo inay qabiilkiisu amba dadkiisu waxaa la yidhaahaa dad bahla ay yihiin, dad bakhti cunay, dad waxaa la yidhaahaa madmadow, dad fool xun, dad gaagaaban, dad dhiigooda xataa bulug yahay bay ku qoreen. Ana waxaaba la yaabay Wikipedia si uga aqbalaatay arrintaas oo kale. Marka waxyaabahaas ayaan u soo galnay inaan xaqiiqatan yani anigu shaqsi ahaan Cadnaan markay ahayd aan u soo galay inaan ummadda fahamsiiyo gabooya waa dad Soomaaliya, waa dad waxaa la yidhaahaa dhulka iska lahaa, waa dad xadaarad lahaa, waa dad sida ahaa. Marka maanta waxaa ku jira ugu yaraan ilaa 3,000 oo waxaa la yidhaahaa maqaal oo ka hadlaya waxaa la yidhaahaa qadiyada gabooya. Dabcan dad badan oo gabooya waxay yidhaahaan Cadnaan waxaa qabatay internetka ordu taabo Google waxaa la yidhaahaa gabooya qor waxaa keenaysaa un sawirkayga. Sawirkayga keenaysaa. Marka lagu xijiyeena waxaa keenaysaa sawirka Xamdaa keenaysaa. Marka saddexaad waxaa keenaysaa sawirka Bilaal ba keenaysaa. Yaa ragga jiwa walba laga helayaa waxaa la yidhaahaa meesha. Yaa afar xabadood oo salaadiin oo biri hore hal maqaal maqaal laga soo tuuray. Laakiin 3,000 ee sawirar meesha yaalla waa jiweel iyo waxay qoreen. Marka wax fiican baan ku qornay, qadiyada si fiican baan ugu qornay ummadda Soomaaliya inankayga maanta markuu internetka uu soo galo waxaa la yidhaahaa caydi Soomaali ay ku qori jirtay wixii ay ku qori jirto dhan waan ka saarnay. Maanta wax sharaf leh ayuu inankaygu maasha Allah uu ku noolaanaya. Dabcan su-aashan kusoo noqonaya wiilka waxa weeyaan adeer meeshan waa social media, meeshan waxa weeyaan Soomaali waa isnaqaanaa. Soomaali waa dad aad iyo aad u xun, dhaqan iyo qabyaalad ay ku jirto. Soomaali haddaa wax u sheegaysid wishud aa noqotid qof waxaa la yidhaahaa aan la fahmin wuxuu rabo, yacni aana la fahmin yacni inuu xanaaqi karo iyo inuu miskiin yahay iyo inuu sidaa yahay. Marka waxyaabaha aa arkaysid waxaan waa psychology, waa cilmi anaku ku wadna jiwael cayahan iyo umuraha arkaysid oo waxyaaba anaku waxaa la yidhaahaa psychology ahaan aan ummadeeda waxaan ka saxayno, taasoo ah in dadkayga waxa ka dhaadhacsan inay Soomaali ay wax bahala yihiin oo waxaa la yidhaahaa dad xun ay yihiin, ay yihiin dad waxaa la yidhaahaa haddaa la hadashid waxaa la yidhaahaa dhibaato badan kugu geysanaya. Marka annaka hadafka aan u soo galnay ee labaad waa maxay, inaan ka dhaadhicno ummadayda gabooyo war dadka Soomaali waa dad walaalihiin, waa dad waxaa la yidhaahaa bashar, waa bani aadam,
wax waa la qabsan kartaa, waa la kaftami kartaa, waana la caytami kartaa. Xaqiiqatan wax anaka intaa kasii dheer ma jirto. Dadkaygana ma jecelni anaku inaan cuqdad ku beerno iyaga dadkooda walaalama, laakiin iyaga laftooda waxaan rabnaa inay luuqa ka soo baxaan, in ay fahmaan bini aadamka soomaaliga ah waa la sheekaysan kartaa, waayo dadkan waxaa lagu xiray wax la yidhaaho, sidaan anigu daraato loo sheegay, markay hadlaan waxaa lagu oranayaa qadiyadaada ka hadal. Marka anaku waxaan doonaa inta ka saarno square-ka lagu xiray oo ah qadiyadaada ka hadal maaha, nin soomaali baa tahay, qadiyadaha soomaali xaq waa u leedahay inaad ka hadashid, qadiyadaha soomaali waxaa u leedahay xaq inta difaacdid, waxaa weyaan xaq aa u leedahay inaad ra'yigaaga xora u dhiibatid. Maaha anigu cashaan matalan anigu qabiil baan la noolahay, qabiilka inaan waxaa la yidhaha hadduu qaldamo inaan anaguna aan qaladkiisa aan u saxo maaha. Wixii nabad aniga ii ah ii soo kordhinaysa ee saxa waa inaan ninkan la qaybsamo, hadduu ila qaybsami waayo waa in aan anigu tijaabiyaa ninkan inaan isaga laftiisaba la dagaalamo, waayo qofku dadku marka guri wada degan yihiin wixii waa isla qaybsadaan, fikirkii wanaagsanaa waa isla qaybsadaan, wixii talo waa isla qaybsadaan. Ma soconayso dadka gabooye aan xaggan anaku fikirkan ugu soo gudbinayna waa maxay, war ninkaagan gabooye ma soconayso wax la yidhaaho nin baa aan la deganahay oo keligii meesha ka talinaya. Waxa weeye waa inaa ra'yigaaga aa dhiibataa, hadday dadkaasi afxumo kula yimaadaan adiguna afxumo uga jawaab, cid cid ka fiican adeer ma jirta adduunka, nin kastaba 9 bilood ayuu ku dhashay, waa hadafka aan leenahay. Waxaa timi sheekadan teegaaro baa doonaysiin, anaku teegaaro ma rabin, anaku teegaaro maanu soo gelin, aniga intu soomaali aniga teegaaro buuxa isiiyo anigu maanu soo gelin, walaa xamda usoo gashay, walaa cid baa usoo gashay, waayo aniga soomaali hadduu teegaaro adeer waxaa la yidhaahaa si wanaagsan ila socdo, maaha aniga intuu caburiyo, maaha aniga teegaarnimadiisu intay ku xirnaato shuruud amba ay ku xirnaato waa cayday, marka maadaama ay cayday anigu ku teegaar maayo. Teegaarnimadaada adeer ha maqnaato, ma loo baahna, waayo qofka sabo damiir buu leeyahay, wuu ogyahay dadkan gabooye intaa meesha lagu dhigo, wuu ogyahay dadka gabooye intaanay xuquuq ku lahayn. Waxa weeyaan diinteena islaamkeenu waxay na fartay waxa adigu naftaada u jeceshahay inaa anigana ii jeclaatid, haddaad doonaysid jannad inta gashid waa shuruud min shuruud waxaa la yidhaha maanta yowm alqiyaama lagula xisaabtamayo. Ninka walaalkaa ah meel isla joogtiin nolosha adigu ku noolaaday ku nooshahay ma u jeclayd haamisan, hadduu qofka haddaad diinta si fiican u taqaanin. Waxyaabaha maanta soomaaliya baabiinaya, waxyaabaha dib u celinaya waa maxay? Waana seesnaa. Marka gabooye laga yimaado annaku waajibkaygana saaran waa maxay? Inaana soomaali anigu matala imika anigu nin cadnaan baa yidhaahaa, aniga cadnaan makaan ahay, nin reer burca baan ahay. Maadaama nin reer burcaan ahay anigu riyada isaaq waan ixtiraamaa, riyada waxaa la yidhaahaa amji waan ixtiraamaa, riyada waxaa la yidhaahaa qoladan waxaa la yidhaaho hawiyo anigu waan ixtiraamaa, nin kastaba anigu riyadiisa waan ixtiraamaa. Marka iyaga waxaa laga rabaa haddaba inay aniga xuquuqda aan maadaama aan la deganahay xuquuqdeeda ay ixtiraamaan, maadaam anigu aan sacabka u tumayo, maadaam anigu calankooda aan teegaarayo, maadaam anigu madaxweynahooda aan leeyahay waa madaxweynahaygii, maadaam anigu aan waxaa la yidhaha dhaqaalihii waddanka soo geliyey aanan waxba ka ogeyn waxna aanan weydiinin, maaha inaa weliba iliisii galo in aniga la caayo, ma fahamteen? Marka waxa weeyaan waxaa timi sheekada cayda. Cayda waxa weeyaan adeer aniga mayga fiicnin, rutan kuu sheegaya maanta qabiilkaaga haddaa la caayo, maanta qabiilkaaga cay haddaa laga dhigto, adigu laftaada qof kastaba uu soo farsanaya xaggan waxay tamaya, nin jecel inaad qabiilkiisa cay laga dhigto ma jirto. Talabaad, waxyaabaha anagu ula jeedno marmar haddaan iska cayno qabiil, qabiilkaas intuu dareemo nabarkuu leeyahay markaa qabiilkayga cay ka dhigatay, amba saadoo kale bashar baan ahay, 500 sannadood baa qabiilkayga cayaysi, intaa kasii badan haddaanay ahayn waxaa la yidhaahaa qado casho, hadday laba qabiil isqabsadaan matalan majerteen iyo matalan isaaq hadday isqabsadaan waxaa lagu isku caayaa, waa magacaygii baa isku caayaa, ma dhibaankii xumaa, tumaalkii xumaa, midgaankii xumaa, awooyii xumaa, hadda waa laba nin oo laba qabiila iska caayaya ayaa aniga ayaa dhexdeeda soo dhigayaa oo aniga laga dhiganayaa shaarac la marayo marka ugu horreysa. Waxaa kuu diiday haddaa isaaq aa neceb tahay, isaaq isaga laftiisa daaragta u caydi, waxaa kuu diiday haddaa soomaali aad tahay ama jeerteen aad doonaysid hawiyeynta caydid inaa isaga naftiisa u caydid, waxaa kaa galay magacayga yanaanaysayda inaa marka kastaba inaa soo dhexgelisiin waxaa la yidhaahaa hadalkiina.
مركّا ما دام أناكو مركّا سان يابا حتى دسك تشيوير بقى صوّع يا وانا قلت يا أخي ما قرتين مركّا وحويان ضد بدن أو ساق أناك وصامرنا عندنا أناك مادي ننكسر بقى حقا شو كقيلني مركّا ما قاعد قبيل كيس صوّق مركّا قبيل كيس عيان كذي قرن حقا شو كدم قني وبروني ساق النقطة ما شيرتين هالنقطة وقاعدين هالنقطة دول بهانتا هالنقطة قبيل كستبا أو سوماليا مركان توسو أتاك غرينو حقا سوك قيرني مركان هذا كلو لكي دي أو بدنا وليبا أنا كو مركان سو أتاك غرينو ومر أنا كان نصو عاي وليبا وعاينا نغردكتو ومجا أن شكنو أي قبيل كا قفكي أي نغا قبان ويان بان استغيو قبيل كيسي وحقو كي يبان صو دحقرنا أنا كو قف مدونني مقا قضي يدا كهدلنا قضي يدا كهدلنا إيه سومالي أه ودحيسا وحال إلاها ماها ina aniga qabiilkayga igu caayo amba waxa la yiraahdo dadkayga igu caayo qofka ay caayo waa la arkaya hadii dadkiisu qaban waayaan taada qabiil qabiil ka fiican ma jirto waxa la yiraahdo nin ka sarayna ma jirto afka leedahay baa anaku leenahay cid aan laga aamusayna ma jirto teegaar waa leedahay ku teegaarayaa oo teegaarkaaga hayso maadaam oo teegaarkaaga ku dhisan yahay iga aamusan ku caayayay iga aamus xaqaagan cunayaa teegaarnimadaada hayso أكو كوب ناتو مقرتي قبوي عد وقب هاي تيجا مشرتو قبوي السجع سك صار كرا أنا قلت أنا قو أمس إن هذي بعتها ما أنت هاي ستة السجع هتو كتونس كيوشو وحال راح قلت كيس وقرتو ووحي سو صح وحال أنا قو أمس إن هاي مدو تمصنا كدب قبوي صومالي السجع أطلنايا وحتى أنا كتلاد تشيو على أنا ودنو يكسر عنايا لكن هذا تلاقي وحال راح كلايا عيو قبيال يجلفتو دحلو تالي ويقول من المجاري يعني ويقول له يقال يقال لنا يقال حاجة سوي أنا مو أورني أنا كصومالي أي حاجة أنا بكتي مش علنا إن أنا نبو ننكل وأساقي إن أنا عيد يسق صار أنا كصومالي وحنا ميجي سنة أنا كصومالي مدني ميجي سويسا إنه جبوي حاجة جبوي ميجي سويسا سدو صومالي عادي ما كعات هاي أدون كل نكاس سويو إن مدودي وعادي كلف تادي لبعض اللي جبوي هاي ستة عادي ما أنتوا كويس ستة ninka soomaaliga ayaa ninka gabooye wax kala dhaxay qadiyada soomaaliya qadiyada gabooye farq weyn ma u dhaxayo waa isku mid xagana waxa jira dad carcaraya dad goonistaaga dad waxa la yiraahdaa gabooyadiida way ka jirtaa sidee soomaaliya ugu jirto marka waxyaabaha aan ku aaminsanahay qadiyada gabooye lafteeda hadii xal loo helo soomaaliya maftaxeed waa noo hanay laana qadiyada gabooye ayaa ka horeysay qadiyada soomaaliya maanta burburkan iyo waxyaabahan iyo qabyaaladan iyo waxaan aynu ku maraysay maanta annaka 500 sano ka hor gunis weys وتحكي أنا دكتي وتصومالي نود ليسي أنا قلنا ما أنت صومالي حتى أن هاي لفتي أو جبويا أنا قم تشعني ولا راح الصومالي أنت عرقنو يقود ليسن هذا حل كان أنا قضية أن إنه نجلس شقيسين هذا المفتاح قوتها يعني المفتاح ما يهكلجي ما أنت هدو جبويا مدوه وجبويا غاليشو وجبويا وحالي راح موقف استاجو وجبويا وحالي راح صومالي كم وغضو وحنا أوجاتا برتو الأدو لفتي هذا وكم قنصة مجتمع الصوماليات الدنيا كم قنصة marka adiguna waxa ku qasban tahay waayo qadiyada gabooye waa qadiyad yar oo basiis ah oo kamarada hadda saartid waxa la yiraahaa oo xal u heshid qadiyada Soomaaliya lifteed miftaax waash qoto taagu marka waxa weeyaan yaana qalad loo fahmo yaana al-oran waxa la yiraahaa wallahi jiwa ilmeel baa cayb may anigu ma cayna cid anaka qofkana soo doonta un baan cayna talabaad waxa dad baa koornaya ninkan isaga ataagaraya war isagu markuu na ataagareen iyo qofkani qabiilkaygii buu caaya marka adiga laftaada ninkaaga ina daawanay hadaan maanta qabiilkaaga la taagareeyo tii waa soo caytamaysa ninki qabiilkiisa suu qabiilkaaga uu caayay buu qabiilkaaga soo caaya marka adeerayaal yaal oran beejkan caayba ka jirta dana beejiskiina caayba ka buuxda beeska buutna hadda maanta tagtid waxa la yiraahaa MG baas kala saaraya Cismaan Maxmuud iyo baahalkii baas caaya xagaas lagu caytamaya هذا تكتب بيت وحال إلىها سومال لد الساقي بس هيسا جر حد يسيء وحال إلىها تيجان بوكل قيف سمن ما أنت نايم كواويس هوش مش سعر طيب حبرت على يو أدون يا حبت حبر بالله صعدي جب هذا برس كسمي مركا وحسن عنا يا أخي يا أخي أنا قد يا تذكر نايم قبته مركا وحويان سيدا أدو أتش عش هاي سيدا تذكر أنا كسومالي وانا سيدا وحال إلىها بيجيش كاسي عي أيوليه أنا كنا مرمر عي ولا هذا معني هذا ما هانيك عيدي انت انا قلت اذا ترى انك هو قبوي بس قبوي اقول بقى عيتمايا ما ها ارض بيجس كبوت لا سوق ارض بيجس الصومالي سوق
أرضو بيشيسك وحالي الخاتمة استيس صوك أرضو بيشيسك هوية صوك وحا كالصعودة وحا أموراها كالصعودة مركا أون أورون مبيس كم بلوسين ورانك الصومالي بانا سيدي الصومالي أي أولا هاي بيشيس وحالي أفر واتك ساعدة السوق عاير دي كان ودع كرتيت أفر واتك ساعدة السوق عاير ما فهمتي مركا وحو انتهينا أوقاتين تهينا أوقاتين طلبات ما درنتين مركان قبيلتينا سو سو قادني عايد ودفت هاي ليضهي ما درنتين وحالي راه مركا عن قبيلك سو عايو وحالي ديقا قصدو كريو كورن نن إلى شنب قولو سنو كتشرا إنا اسكولك عرد سلقو عنصر دايو معالك كو عنصر دايو ودات انتو سو اشتاقو وحالي راه مالدنا سو اشتاقو ويلاها قبيل كان وحالي راه والله يسا قبيل كان إنا يرو اسكو ملعامد او تقين تو قرانك دكتو يو إنو دين تيسو عدالت أي لا يضحي و دين تيسلام تو عدالت أي لا يضحي إنو مركو ملعامد او تقو معالن كي او دقي دين تي حديث كو دقي إنو ومدي إسا كان حسارو او تقورو و هذا اللوح الحلو كو يراهو مدقان كا وا كتشند اللي قوا ايو مدبان كو حاويا وا قبيل ليسو أمبا تمال كو وا قبيل وحالي راها ساسا أمبا الناس كو ساس ويان إنا قبيل كي بني آدم كي سقو ير أو الحجرة لغو بيرو عقدد لغو بيرو وإن تاسو سنادات إلا إن تكو قرسن يو ما أنك سبب قبيل كيسي شهر على قد اكتو إنو كل بعض عشو أم بصد عشو أو سنس كي مرمر عن كهلا أي حاجة وحالي راك قيلسين كبرورتين آدقو أنكو على الأقل كرسي ما عربني مدحويني أنكو سومالي ما كربني وحن كربنا هم وعدالد وعن احترامهم إنك هذا هل كرسي أكويدين هدا وحالي راها مدحوين أو نادر كان نقوم وايو أم بوزير وهلو وايو حقا سقبي على الصفر ستا هذا إن نادر كا أو لحمية أو مدحوين يهي أيا واحد دون إسا نكي كرا إنا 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 وحالي راها أو أسرد دارتين إنا يستد أو قميستد أو دولك أكو مساحتي أو دولك إيش أكو مساحتي ما فهمتي مركا كيباح مركا marka dareenka waa ina dareentin waxa qofkan uu ku jiro aniga dad badan maanta iyaga waxba soo qoraya qaar waxa ka caytamaya wuxuu ugu caaya mowduuc baan ka hadlay imka shala tola kala madan bitlaan baan ka hadlay xuquuq baa ka jirta wiil yar baa soo dhigay qadiyad caam ka hadal wiilkani sidoo calankiina u jecel yahay eegab waxsiya xuquuq ma kulaha meesha xuquuq ma taalo wasiir baa loo baahan yahay madaxweynaha loo baahan yahay waxa san ka hadlayna حق اسال بلي ما متقام با وحال يرا مدحوينا كان وحال يرا وزير لسين كرا ما متقام يرا حسن ويرا كرب الشهور وحاك يعني عيد افليغادات كيني ونقاش وانا مسكح هذا نقطة وح وح سو كرنيسا ما هنا ادق ولفت هذا قرال حتى سو قرنو بقلال عيان كد حنو وانا نقول كرتين شوال تسكا سي نوع عيان سي نو وحال يرا نو لو هضيان مركا هاي اورن وحا نوع عايسين وحبيسكو عيون نقنيا marka la xisaabiyo caaytanka ku jirtiin iyo waxa la yiraahaa taanaga dalbinisiin deedar maslaha taanaguna qabiil baan ka dhashay xamti qabiil baan ka dhalatay bilaab qabiil baan ka dhashay anaku dadkaygu dhan magac gabooye baan ka dhalanay magac gabooyahaas waa khad cas ninkana caayawan caayna hadduu qabiilkayga caayna qabiilkiisa waan caayna marka ahoran qabiilkayga nin kale oo inaadeerkintu u hiilo xagga soo istaagu yiraaho cadnaan oo han caayna dawaa inaadeerka qabo amba gabadha waxa la yiraahaa walaashaa qabo amba gabadha waxa la yiraahaa xaaskaaga qabo amba waxa la yiraahaa yaani dadkaaga qabo marka ugu horeysa si aan loo aflagaadin ma garatay aniga hayo anaka han oranina markastaba GWL qadiyad buu leeyahay maaha inuu qadiyad waxa la yiraahaa uu ka hadlo war anigu Soomaali baan ahay farmaajo xaq maan u leeyahay ka hadlo waan inuu dhaartay sinaanta iyo ummada Soomaali aniguna Soomaali baan ahay dadka u dhaartay buu ahay anigu Soomaaliland madaxweyne muuse biixi xagga waan deganahay uu dhaartay xal yiraahaa qasaban billaah uu ku dhaartay inuu cadaalad iyo sinaan ka jiro xuquuq ma laga hayo farmaajo xuquuq ma laga hayo diini xuquuq ma laga hayo marka intan ka hadlo mashaakilka meesha yaala amba dhibaatooyinka meesha yaala sawa ay gabooye aad tahay amba mujtamac soomaali ay tahay xaq baan u leeyahay adigu miyiga xigtid soomaali miyiga xigtid soomaali in aan igu jiraahid beeshkan ku eekow ma ka yeeli waayo adiga maanta marka ku jiraaho Soomaa adu reer Puntland baa tahay xaqqa muulihiinta Soomaali ka hadashay taa waxa raas waxa xanaaqsa hadan kala Soomaaliland baa tahay Soomaaliya iyo muulihiinta bidinta gashid ma loo baahna
مقرتين مركها تالا صعبة وحا أركا حقا دد بسوق القرية وارحمد حمد وارحمد وين قفي عمتها حمد وين عايسة أنا أنا أوف الصحي قفك عاين عيدو قبيل كنا أنا عولي مادة أنت دولكم مصحضو حق بقول يا ضاي واحد ونس أنت حقا كعيد انتين أنا كنت ددك قبلنا مصحونا سو إنك سقبت مركا قوريسا إنك احتراما ددك كون إن لا هذا إنه عم بفكر نسو جديدين مركا إقدل بو هدا أنا أدقو سفي عنو وضا هدا نسكا ما أقو حق بقول يا أنت ترهد وأنا بقل ضنتي لكن ده ضد كاجي أم با قبيل كاجي أم با تشيل كاجي أنت حاجة كعي تمام أورن حمد وعيا أساسا إنك أنجاسة ضد كان دفاعية بني آدم غلطمي أو نقول غلطمي أو اللي ما نقول دعوانية هل تقول كله وعلى تيجار عين كهربنا تيجار هي وان تيجار جن أنا تيجار nobody need for you أنا كل سنسك قبا شيء وأنا توح بدلي حمد وان كقبا إن ما أنت ضد كجبوي أي وحكة بدلسه أنا هذه مكوب بينات الصومالي عطاي وان كاف تومي كره ninka istibriyana waana hay ninka waxa la yiraahaa aan farsamada yaqaan waana hay aniga Soomaaliyeed ay baahan ugu muubaani anigu ma kale lahayn Soomaali gabooy asoo dhex galay mujtamaaca ah wax la qabsado waayo gabooy uu kaamis ka xifiican yahay waan dulkiisa aamsan waan dulkiisa jecelayn waxa la yiraahaa ina waxa la yiraahaa aan leebsido waan in aanan jecelayn waxa la yiraahaa inay wadankiisa carab iyo cajam inta soo dhex gasho waan in ka xanaaqsan waxa la yiraahaa amisubkan lacagta qaadanaysa wax kasta iska qaadanaysa waciidankii militariga ee Soomaaliga wiilka Soomaaliga uu ka lacag laayay waxaan anigu aaminsanahay iyo jiweel aaminsan yahay maamuladan iyo waxyaabahani inay qalad ay tahay oo ummada Soomaali federaaliga la sheegay inuu khatar ku yahay oo inaanu waxba waxa la yiraahaa aanu keenin inaanu waxba waanu soo kordhinayn waxa la yiraahaa federaalkan ay Soomaalidu ay isku wado wuxuu soo kordhinayaa ma jirto ilaa ay kala sii yaacdo ilaa ay sii kala fogaato ila la sii dhexdhigo waxyaabahaas anigu aaminsanahay adigu wax aan arkayn waayo adigu waxa aragtaa qabiilkaaga aragtaa madaxweynahaagu waa qabiilkaaga ciidanku waa qabiilkaaga waxa la yiraahdaa lacagta dowladda iyo wixii Soomaaliya loogu talagalay ninka xadaya waa adiga marka ma aragtid dhibaatada waxa la yiraahdaa Soomaaliya ku haysid laakiin anigu dhulkaygii carqaygan ku shaqaysta cidna ma hadi isbaaradna ma dhigti cidna ma dhibi marka aniga fikirkayga inaan la maqlo oo la dhageysto sidaan anigu Soomaaliya u arkayo xalkeeda aan baxamdi sidoo arka saan ba bilaal sidoo arkayo waa waajib muqadas weeyaan inaan qasabka maqashin waayo caqligiinu saaxi maaha Soomaali badankooda qabiiladan waaweyn isku sheega waa dad walwaalan waa dad waxa la yiraahaa ilaahay habaaray waa dad waxa la yiraahaa aan arkayn cadowgooda ee waxa la yiraahaa kasoo horjeeda waayo dhalinyarta isqarxinaysa iyo dadkan isbaabinaya ma arkayaan xagga ka socoto laakiin waan arkayaa sababta keenaysa inay dadkani carurta isku qarxiyaan iyo dumarka isku qarxiyaan waxaan ogahay dhulka la iibinayo ee maanta la saxiixayo heshiisyada dhulkani lagu iibinayo dhibaatadii birtuula keenayso laakiin adigu ma aragtid waa qabiilkaaga jeceshahay calankana yara beebeenta samaysatay waa jeceshahay waxaa jeceshahay waxaa la yiraahaa inaa aragtid waxaa la yiraahaa dad masaakiina oo dul waxaa la yiraahaa oo badan oo qabiilkaaga laftiisa ka tirsan oo gaajad dishay waxaa la yiraahaa aan qarax dilay waxaa la yiraahaa carruur tahriibtay waxaas oo dhan adigu waa ku raaxaysanaysaa si uu qabiilkaagu u noolaado si uu qabiilkaagu waxa la yiraahaa noqdo si uu caananka qabiilkaaga aad qaadatay aad been isku abuurtay aad iska dhigtay nin wadani iska dhigtay been beena yaa adigu waxaa ma arkaysid laakiin anigu waan arkayaa waayo waan ku dhex noolahay ninkaa shaqaysta baan ahay dadkaygu way shaqaystaan kursi ma ku mashquula wadankooda amba meesha deganyahiisa uga shaqeeyaan bay ku fikiraan sida horumarku soo kordhinaya baa ku jiraan nabaddan ka shaqaynaa waxa la yiraahaa diyaar ma unihin anaguna Soomaali la dagaalano annako weliba leh walaalayaal xuquuqdeeda hana la siiyo annako weliba la dulmayaa baan xafladihiina waxa la yiraahaa waalista waalid waxaa ku waalantihiin oo dhan ilaa aamsanaha oo lagu garab istaagsanaa ma garatay marka horta wataa in la fahmo marka walaalkay waxa la yiraahaa waay arag saasan u sheegaya daraa tole markii cabdi waxa la yiraahaa isaga shakhsi ahaan aan garanayaa waa meelaha YouTube iyo meelaha isku soo jeeda waan u sheegay sharci tole markuu cabdi iilay waxa la yiraahaa uu mucaarada ku ahaydeen waati qabiilkiisa caayisteen waati marmar xagga Soomaalida markii in la xasuuqay bari waadi xagga dagaal ku dhacay waadi caytimi jirteen qofku markuu doonay oo qabiilkiisa u dareemo in la taageerayo amba qabiilkiisa waxa la yiraahaa la baalkii inuu hubbaaba qaadateen war aanu hubna ma qaadani xagga sanbiis ka wadna Soomaali FIFA ka wadna Puntland FIFA ka wadna ninka sabar yadiisii calankii soo gonay maadaama anigu waxa soo dhana ka ogolahay
adiga waxaan ka rabaa oo kaliya saddex shay baan ka rabaa. Saddex shay aan ka rabaa waa maxay? Number one, aniga igu ixtiraam inaan kula dego. Ixtiraamkayga aan baan ka rabaa aniga ixtiraam. Number one, waayo anigu waxa dhibaatada ku geysay ma jirto. Waxaa la yidhaahaa aan kuraaho qasabkeen ma jirto. Jabhad maan kuu samaysan, maan ku baacsan. Waxaa la yidhaahaa nin shisheeye maan kuula tegin, Itoobiya maan qaban, meelna maan qaban, xaggaas aan kula noolahay adigoo adoon u ah. Waxaa la yidhaahaa adigoo adoon u ah, haddaa adiga igu fiiri, adigoo adoon u ah Itoobiyaan, Kenyati oo fudada u dhaqaysid, oo waxaa la yidhaahaa dhulkii carab, waxaa la yidhaahaa fudada u dhaqaysid, ayaa weliba waxaa la yidhaahaa anigu waan kaa fiicanahay oo adigu laandheeras ku haysataa. Adeer anigu adaan kuleeyahay war adeer wax isa qabsanno, war adeer xuquuqdayda aniga siiyo si aan kuula taliyo, aan wax ku siiyo oo waxayna uu muuqdo weeyaan, ma gartay? Waxaa la yidhaahaa magacii kan Maxamed Jibre. War adiga ardo Jibre weydii adeer, anigu nin ma dhibaana baa lahay, ma gartay? Anigu sheekadan ka hadlaysa ma jirto, dadka kala barta. Marka adeer waxa weeyaan waa taa jiweel, jiweel waxa weeyaan waa beej fuyow. Anaku waxya beejkan anaku isaaq uu iska leeyahay, waxaa la yidhaahaa MC uu iska leeyahay, waxaa la yidhaahaa ogaadan uu iska leeyahay, cid aan hawiyo iska leeyahay, cid gaara oo anaku madalan aan anaku u necebnahay amba anaku waxaa la yidhaahaa yacni iska ataagarayna ma jirto. Talaba anaku qadiyadan ka hadalna, anu maanta hadda Soomaaliland soo qaado amba jiweel Soomaaliland soo qaado oo ka hadlo dhibaatooyin ka jira Soomaaliland, macnaheedu ma anagu adeer isaaq baan necebahay amba jiritaanka Soomaaliland baan diidsanahay. Haddaa anigu Puntland ka hadlo oo waxay dhib Soomaali ay ku hayso oo dad badan moodaya Soomaa Puntland matala anigu si fiican baan anigu arkaa, waxaana dad badan ina arkin, dad badan baa waxaa arkaa matala Puntland inay hooyadii Soomaali ay tahay. Ana waxaan u arkaa waa iyada baabiinaysa, iyadaana dhexda u fadhida isaaq iyo waxaa la yidhaahaa hooyada beri horeba heshiin lahaayeen la isku soo noqon lahaa. Waa kamiga oran Puntland bu necbiya. Ma anigu fikir baan ka hadlayaa, eeg fikirkayga anigu maadaama ka hadlayo maaha macnaha intu aniga MC yiraahu cadnaan oo adigu waxaan cabtay Puntland baan cabtay. Fikirka bani aadamka laftiisa maaha inaa lagu qabsado oo la yiraahaa waxaa la yidhaahaa nateegaaro been noo sheeg oo nafaani taa waynaga diidni. Beeskan waxaa u furnay horena waanu sheegay laba arrimood baan furnay oo rasmi ah. Number one, beenti Soomaali isku sheegayso inaan xaggan ka caddayno. Waxaa la yidhaahdee anigu Puntlandkan MC baan anagu aqaanaa, waxaa la yidhaahaa Soomaaliland waxaan aqaanaa, isaaq baan aqaanaa, waxaa la yidhaahaa Gulmudug waxaan aqaanaa, Daarood waxaa la yidhaahaa, Hawiyaan aqaanaa, Sacad weliba ma garateen. Anigu waxaan calaamadan iyo waxaan ka hadlaysiinay magacyadan aad soo qaadateen oo ku qurxiseen qabyaaladii anigu ma aaminsani, ma aaminsani xaqiiqa baan ka hadlaya. Aniga shaqsi ahaan cadna anigu xamda iyo dadka kale aanu shaqo kuli, aniga shaqsi ahaan baan ka hadlaya. Anigu calankan samaystay isaaq aniga ma ku qanacsani. Calankan waxaa la yidhaahaa magacii Puntland ay samaysatay MG uu samaystay anigu ma ku qanacsani. Calankan ogaadeen ay ka taagan leeyahay waxaa la yidhaahaa DDC anigu ma aaminsani. Waxaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed ayuu ahaa, iminkana dhul Soomaaliyeed buu yahay, af Soomaali bay ku hadlaan. Britain waxaan jeclahay insha allah Britain inay soo noqdaan Soomaalinimadii iyo waddankii la yaqaanay oo qabyaaladii naga baxdo, waayo markay qabyaalada iska dhigno horumar baan gaarnaa. Markaan qabyaalada iska dhigno adduunka waxaa noqonaa line of Africa baan noqonaa, waxaa la yidhaahaa haa Tiger of Africa baan noqonaa. Markaan qabyaalada iska deyno cid inaga sharaf fiican carabta inaka waxbarna, inaka waxaa la yidhaahaa ciidan si wax iskicniyaan waxbarna, xoogaan lahayn iyo karaamadan lahayn ayaan anigu cid kastaba ka jeclahay. Calaamadan oo dhan walaahina aaminsanayn, anigu waxaan ninka kaliya jiweel, anigu waxba aaminsanaynba. Waxaan la sheegayo munkar Bilaal iyo Xamda iyo dadka kale ay aaminsan yihiin meeshu ku dhashay amba waxa la yidhaa Soomaaliland amba Puntland kii aaminsan dadka kale gabooyin, ma garateen? Caamatan gabooyin meeshu jooga buu aaminsan yahay, calankeedu aaminsan yahay, laakiin aniga shaqsi ahaan cadnaan wallahi aanan aaminsanayn. Waxaasoo dhan anigu waxaan arkaa waa caqabad. Dhaqaalaheeni bay tirtiraysaa, awoodeeni bay tirtiraysaa, waxaa la yidhaahaa sharaf xumo inoo wadaa, weligeen ma hagaagi mayno. Hadduu qofku uu damiir uu leeyahay oo Soomaaliga, wuxuu maalin kastaba arkaa guryaha buulasha ee yaalla Soomaaliya. Magaalada marka laga yimaado, magaaladu waa meel yaro kooban. Hadda Buusaaso tagtid waa meel yaro kooban, hadda Hargeysa tagtid waa meel yaro kooban, hadda tagtid waxaa la yidhaa Xamar waa meel yaro kooban. Inta agagaarka ugu badan waa dad cariishi degan, waa dad waxaa la yidhaahaa guryo wanaagsan haysan,
ودد انا عافمات هيسن وحاو بدن دد اسلامو ماموين يا يو يبيا وحال يراها دد بدن جامعه كسوب حبا شقه وايه دنيرا ومستقبل له وقرحون وقرح بدن عن دلني عرور بدن وقرح بدن ايا بطة كل مانيا تهريب كل مانيا وحا صدنا نبو وحنو اركا وحا قدم بيا سيستم كان لشيقيو ننك سمجو عانا سوقاتي وهويدي وحو هيا نمجرتو قدوب كلاوات وحيا بانا نبو اوغي سوماليا مانتا هدي قعن كريا هان لهاي مانتا ايدا عدنا ما وباهناتين عدنا ما وباهناتين ولا عد اجنبي وباهنان لهاي او حالي راه الدفاع ولا وحو وايو لقاليه نوحو كحرينيه او لو حري سومالي ويستيليسا بانانك سويسرلاند هي بانانك وحالي يوروبيانك وحيا لهم ملايين لعاق باين وطالة وسياد بركتك دولتي سياد بركتك تاي ومانت هدالة حسابيو هدالة صفر فرو سومالي فقير اهاني اما مجري سبا وحا وحاك يعني وما مولادا امكا سهيستا يدولة ده فدرالي قلشيقي يكون له وحالي را قونستاق بالنا هاي ايا وحالي راها وحالي راها عقبتكو اه سومالي هدا يقو هشين لهايين قدو هودا وان ايزين تي سومالي هشين مليا تشيرنا مكا هاللي واسكو ايمان كرانو انت مال جيد هوسي سكو سران سومالي وقيد وول قد كو سرسيزي افرت السلطاني افرت عضيال ايميشي تشوغا ان اسكو ايمان وحالي راها اي وحالي راها اي تشدان او كي جو اي هدو دوني هقو كي وحالي راها عبني وحالي راها عبشدي سلرقشتو هدا لحلين كرو وحالي لحليو او لسودو ويو هدو مدحوينة وربا انا مدحوينة فراه لوغا قاضو حل وسط انت الايغو او دقاليه انو سعودي وايو وقتي باينو بصعودا عرور بعد انا سمانتا لبا تنصرو كبعدي عرورتي مكسو نوالسو وادعي قلنكو عن صومرني imka anigu qurbi joog baan waligaa ahaa Soomaali waligaa maan arag waxa la yiraahaa maanta waxa la yiraahaa arban arban anigu ma anu ma dhalin laakiin walaashay iyo dadkay caruuray dhaleen carurti ay dhaleen Soomaali ma yaqaanan ma garteen wadankoodi ma yaqaanan dhul carabeed bay joogan oo maalinka sabab sharci iqaamo xumo Soomaali xun baa leeyahay dhibaato lagu geysanaya Yurubtan baa imanaysa dad baa arkaysa qaxooti wadankoodi ma ku noqon karaan arrintu soo baqay aan la isku qarxiyo wadankeenu wuxuu noqday meel waxa la yiraahaa dhawaan waxa maray Soomaali waxa la yiraahaa saa hadda ku soo socoto way tirmaysaa waayo generation kii saddexaad mar marayna dibadda ku dhashaa marka inaka xal waxa ayno ah nimankan siyaasiyinta iyo dadkan tan u sheegno inaka maanta mustaqbalkii ah mustaqbalkii waa mustaqbalkaygii iyo mustaqbalkaagi muusib bihi iyo farmaajeeyo adeer waxa mustaqbalkoodi ma dadkan waqtigoodu waa soo dhameystay waxa weeye inaku hadaba sidaan wax qabsan lahayn oo waxaanu ka bixinay dhaqaalaheeni wallahi yurub waxa lacag badan ba taala diyaaradaheeni birgi siyaad bar carabti ba haysata ma garateen markabiyadeeni bad ciidanka iyo waxaas dawladda ajnabi ah ino haya wax maanta soo ninka Soomaaliya ma yibsin karto hub sawtaan yibsin kareen waxa weeyaan waxa ku xiran tahay adeer waxa jira Soomaali hadaa hub loo dhiibo amba dhaqaalahooda loo furo way istilayaan marka asaas ku difaaci karna shabaab asaas ku difaaci karna shabaab asaas ka celin karta dhaqaale ma haysatid waxa lagu siiyana waa wax yar waxa laga faa'iidana wax badan yaani lacagta Soomaali maanta la siiyo waxa badan baa laga faa'iida waxa badan baa laga faa'iida waxa laga faa'iida waxa la yiraahdaa ciidadii baa la gurta maalin kasta oo ciid ugu qaalsan ah halka luuri amba halka baabuur ee la raro waa $1000 weeyaan ma garteen free bay ku qaataan dadkan waxa la yiraahaa carabaha iyo waxa la yiraahaa magacii dhulkeena waxa yaala diamond baa yaala iyo dahab baa yaala waxa la yiraahaa Amazon iyo kooxdaasi adiga ma ku ilaalinaysa ee dahabkaaga iyo xoolahaaga meesha yaala baa la goranaya ma garteen nin baa hadda maanta nin ama nin waxa la yiraahaa qoloninkan ka shaqeeya nimanka niimaada xuquuqda insaanka ah waxay yimaadaan in carurtiina diinta ay ka saaraan inay cunto siiyaan inay nin iyo naagta naagka ay ku yiraahaan anaka ku siinayna cunto iyo nolol iyo wax kasta diintaada ka baxay waata keentay inay dad badan oo kristan ay noo soo baxaan Soomaaliya weligeed waxay ahayd dad muslim bay ahaayeen dad diin kaliya ahay ahaayeen dad madhab kaliya oo shaafic li yiraahaa haysta bay ahaayeen dad sunni bay ahaayeen shiicana ma jirin waxa yiraahaa aan kristanna ma jirin waxa yiraahaa aan Soomaali khaniisna ma jirin waxa yiraahaa gabadh Lisbon ma jirin waxa keenay waxa soo dhalan waxa keenay waa qabyaaladeena weeyaan iyo cusurnimadeena marka
anigu taladan siinaya ummadda soomaaliya gol waa beejka keliya aan ku badbaadaysay fikirka wanaagsan aan wadno, waa beejka keliya ee maanta haddaad timaadid adigoo narrbuudlaana aan ku leenahay welcome. Anaku maamul ma lihin, anaku calan yar baan samaysanay, calankaa yarna waxaan u samaysanay inaan dadkayga la garto, inaan dadkayga ay ku faanaan waxa ay yihiin, inuu calankiisa u saarto isgartanju gabooye u yahay, wax kalena maaha. Maamulnina ma lihin, anigu ninka Isaaq waa nadiga, waa nin walaalkay ah, ninka ma jeertay waa nin walaalkay ah oo Soomaali ah, waxaan jeclahay inay nolol ku noolaadaan, ninka hooyo waa nin walaalkay ah, waxaan jeclahay caruurtooda iyo ummadoodu inay nolol fiican ku noolaadaan. Laakiin adiga laftaada waxaa la rabaa inaad aniga ii ogolaatid caruurtayda inay wadankooda nabad ay ku noolaadaan, inaanay iskuulka lagu cusridin, inay xaqoodii ay helaan, inay soo dhex galaan, inuu waxaa la yidhaahdaa muwaadin ku noqdo riyada beenta aad samaysatay cala alaqal, inuu waxu ka noqdo ayaan kaa rabaa. Marka aniga maya geedo, haddaan kula hadlo ayaan ku leeyahay walaalo, adiga Ethiopian baaba ku gumaystay iyo waxa ku gumaystay waxa la yidhaahdaa Kenyatia, anigu walaalkay baan leeyahay gacmaha kuu soo fudanaya 24 saacadood walaalo walaalo walaalo, dee marka qabiilkayga cayidid waan ku caayaya, marka waxaan dhibaato aan kuu geystay ma jirto. Yaa caytamaya meesha ya akhi, ninka Bashiir waay horta caytamaya. ma garatan wallahi ama kan Naciim aan u sheegaya waxa tiri Muuse Fiixi, wallahi Muuse Fiixi waxa ma ku hayaa nadar. Muuse Fiixi uu qaatay waqtigiisii berigii hore wuxuu ahaa nin ciidanka militariga Soomaaliya ahaa, diyaarad uu soo kaxeeyey, lacag uu qaatay, waxaa la yiraahdaa uu soo dhargay Mareykan buu tegey, baasaboor isagoo sharaf la kula Soomaali buu Mareykan tegey, tacliimtiisa kusoo qaatay, waxaa la yiraahdaa uu yimi jabhad buu sameeyey, uu dagaalamay, maanta madaxweynu noqday oo ku fariistay kursigii. Adiga ayaa maanta sicir barar iyo waxaa la yidhaahaa qabiiladaada seystaan, waxaa la yidhaahaa waxuu ku shukudhay ma jirto, waxaa la yidhaahaa maanta ayaa dhaqaalihii inaa la xado dekadihii la iibiyo oo 30 sannadood inaa gumaysi carabta u ahaatid ayuu saxeexay, ay saxeexeen ma garatay. Waxaa la yidhaahaa dhibaatada kusoo socota you can't believe it, ma fahamti hose saagu waxuu ku shukuliyo ma jirto, ictiraafna ma hayo, waxuu hayaana ma jirto. Waqtigii inuu kaa lumi 28 sannadood Soomaalina wuu ku nacabsiyey oo suuqulaa Soomaali weyna xasuuqday Soomaali waa saas, ma garatay. Sababtu xaqiiqina isaga waxa weeyaan waxa keliya oo isku qabsadeen markii dagaalada sabsabda laga soo noqday oo darajada la siin waayey, ayuu waxa yiraa hadda taariikhdu buu baadhid, waxa yiraahaa ninkan la oran jiray Cabdillaahi Yuusuf Ilaahay una xariisto, iyo waxa yiraahaa raggan kaloo dhani waxaa la yidhaahaa ay mudaaharaad sameeyeen, ay jifada sameeyeen, waayo darajado ay rabeen ayaa ay waayeen, wax kale ma yahayn. Waxaad kursi ayaa la isku haystay, waxbaana si weyday jifaday galeen, waa xaqiiqo. Wixii dagaal u dhaco dhan waxay ahayd darajo baa la siin waayey, ma garteen. Marka ogaada si ku soo waayey hadday daacad ay ka tahay oo xal doonaya ictiraaf ay ka tahay, farmaajo waa nin walaalkii, waa nin Soomaaliya, nin xunna maaha, adeer kaalay Hargeysa soo fariiso ayay farmaajo waxaa rabtaa Street, shacabka waa kaa agtaada yaalla. Haddii ragannimo ay jirto oo la doonayo xal la helo oo ictiraaf la helo, farmaajo kaalay baa la yiraahaa, ragannimo weyaan kaalay horeya kaalay kaalay farmaajo. Hadalkaagii baan ugu batay, waa kaa shacabkii Soomaaliland mikrofoon qaado, ma garatay. Bal adigu fiiri inta ku tiraa anagu Soomaaliya ma rabni, waa markuu qofku kalsooni isku qabo, ma garatay. Shacabka marka isagaa oranaya haddii daacad ay ka tahay shacabku, waxaa la yiraahaa anagu Soomaaliya ma rabni. Farmaajo wuxuu ku qasban yahay marka intuu yiraa khalaas walaalahay weeyaan, shacabkii oo dhan baa diidsan, nacasalaamayna dhaafa saas wax ka wanaagsan. Haddii diidaanna dee waxay noqonaysaa inaa shacabkii la dhigo yaa ogol Soomaaliya yaa ogol Soomaali weyn yaa ogol Soomaaliland, waraaqal ku kala baxo iyo cod lagu kala baxo, xal xuluul badan baa jirta oo sheekadan lagu dhameeyo, ma garateen. Laakiin waxaa la yiraahaa in aan anigu iska jeegaaro nin aan waxba yahayn, anba qaar waxba yahayn, riya khayaali ayaa haysa caruurtidii baabi, waxaa la yiraahaa iskuullo wanaagsan baya nolol wanaagsan baya ay rabaan. Maanta haddii Soomaalidu ictiraaf ka hesho company baa u furmaya,
waxa la yiraahdaa waxa uu furmay waxa la yiraahdaa waxaanu dhan caqabadaha oo riyaalo dhawaa ka kacaysa waxaanu dhahay hadal buu baahan yahay waxaanu dhahay hadal buu baahan yahay waana Soomaaliya iyo Soomaali isla hadlaan si aad u heshid inaad business kaaga afursid oo waxa la yiraahdaa oo dowladaada ay yeelatid oo calankaaga waxa la yiraahdaa meel ka sabab uu iska tago marka waxa weeyaan adaa markii hore xamarna u tagay xaqiiqa aan ka hadlaya adaa xamarna u tagay oo saxeexay shuruud la'aan imika waxa weeyaan inaad nimanka soo kaxaysid afartaada qabiil ee Soomaaliland degan odayaasheeda in la soo kaxeeyo farmaajo loo yeero aleera adeer waa kaas beeshii gabooyi waa taas beeshii Isaaq waa taas beeshii Samaroon waa taas beeshii Durbahante adeer waa kaas annagu waa soo galnahay waa kaas haday ku diidan adeer Soomaali ku soo biiraya waa dhamaatay sheekadu waxa waqtiga loo lumanaya waa he lose time carurta loogu ciyaaraya soo socota mustaqbalkooda amba waxa weeyaan farma musabbixiyo shacabka Soomaaliland degan haddii aaminsan fikirkii Soomaaliya ma hayna cabburista cashan adu saa kursiga fursiyo dadka la akeentid oo si ugu sii fursan oo dadka mustaqbalkooda ay ku ciyaaraan imika waxa malayaa 28 sano amba 30 sano way ka badatay beenbeenta iyo waxyaabahaas imika anigu hadalkan ka hadlayo dad baa waxa oranaya midgaan baa waxa la yiraahdaa hadalkan oranaya midgaanku ma ku eka hadal qadiidiisa waa waxyaabaha la isku haysto oo jiwaal marka dambe cayda keenaysa waxaan waa iga talo inuu qofku clear u noqdo waadax u noqdo waayo waa inaa ka xisaabtantaa mustaqbalkaaga Pretoria mustaqbalka carruurtaada ka xisaabtantaa waxa weeyaan sheekadan Soomaaliland inta ictiraafkeeda la helo waxay ku xiran tahay waa musabbiixi oo telefoon uga farmaajo oo farmaajo ah oraya kaalay buu qaayni baan ugu batay aan kaalay noo kaalay waan xaal baxnaa Hargeys ayaan ku fadhi weyn ku sameeyna adduunka oo dhan aan keenina waxa la yiraahdaa Chinese iyo caalamka oo dhan soo fariistan xagga xaggana ay Hargeysa ku kala baxayna amba go'aankayagaana siinaysa waan go'ayna amba waxa noqonayna caasimadii baan noqonayna Soomaaliya Hargeysa noqonaysa waxa la yiraahdaa madaxweynuhu wuxuu noqonayaa anaga noqonayna ma ka tiraasulaysa waan taan marka farmaajo yaa ma madaxweynuhu iska dhigaya oo waxa la yiraahaa Mareykankiisa ku noqonaya baasaboorkiina khasaar uu ku noqday lees baasaboorkii ma maqliiso ka tanaasulay annu soo istaagaya ma garatay ama waxa sa Mareyk ku noqonay laakiin baa uu soo baxay baasaboorkii uu qaaday ma garatay marka ama farmaajo wuxuu noqonaya isaga laftiisii baa Soomaali gudeed qaxooti ku noqonay ma garatay marka waxa weeye inta la wara hadlo waa shay muqaddas weeye arurteena mustaqbalkeena ku jirta ina maanta haddii Soomaalidu ictiraaf ka hesho saynay sheegay shirkadaha inoo furmaya inay kobrinno imaadaan ba furmaya inuu shaqo inoo furmataa ay noqonaysa ya inay shaqo inoo furmataa ayaa noqonaysa walaal xaqiiqo ma ka hadlaya waxaan oranayaa wuxuu u baahan yahay waa hal wiigo la isla fariisto amba Soomaalidu way go'aysa isagoo farmaajo joogo amba alxamdu Hargeysa keeno amba waxa weeyaa baahi waa taas shaqo amba waxa weeyaan leesh waxa loo soo dheereynaya leesh farmaajo uu leeyahay waxa la yiraahdaa musabbiixi uu leeyahay anigu Soomaali la hadlayo waana la isla hadlaa anigu waa ka karay ahaan shakhsi ahaan cadna markay tahay okay marka waxyaabahaas aanu ku hadalnaa wanaaga ka hadalnaa anagu waxaan aragnaa waxyaabo badan inuu ka arkin inaga qabiil baa inaga timbatay oo qabiil baa waxa la yiraahdaa inaga xoog u socday matalan imika Puntland oo kale marka hadaanu imaado Puntland waxaa la yiraahdaa caqabad bay ku tahay federaalka waxa iska dhigtaa dowlad la sameeyo federaalka ay iska dhigtaa lugna waxa ku jirta inta goodo lugna waxa ku jirta waxa la yiraahdaa federaalka ku jirta waxa la yiraahdaa maanta haddii federaalku shiraaho dhaqaa waxa la yiraahdaa iyadii baa lagu qabanaysa xaqiiqo ma ka hadlaya runtaas isku sheegno iyadoo waliba laba maamul oo nafsi qabiilkaas oo deegaan marka daarood ahaan la yiraahdo laba maamul kale oo xagga isaguna xagga fadhiya oo isaguna nafsiisu caqabad ku ah ma fahamtay marka waxa weeyaan meeshii maamulada waa qabiil bay yihiin hadda anigu raa qabiilkaas waxa la yiraahaa qabiilkaas waxa la yiraahaa ayaa qaldan amba qabiilkaas ayaa dhibaato inagu haya Soomaaliye macnaha anigu qabiilka ma nacay laakiin aan rutu sheegan horaad qabiilkaas oo naga daay dhibaatada ma garatay maamulada saynay sheegay waana ku suucnaya imika mar iyo saddex ku suucnaya maamuladan wax faa'iido ay soo kordhinaysaa ma jirto sababahan imika inii sheegay rasmi ah number 1 waxa weeyaan hore qoraal baan soo qoray
كهضلي حلبان هذا واحد يراه مثلا بوت لا واحد ترى لحية لحية الحلبان باكرة وحالي راه مكا تكتت قول مدو وحالي راه واحد ترى لحية الحلبان باكرة تاس واحد دير وزيردي واحد دير لعقتي مدحوينها واحد دير اقاسمها واحد دير انت صو لعق اوفيس لوغو قاطو فرد لوغو قاطو اولي بقى هذا حساب ست دين عن هير شبليو وحوي بقول يا شني افرت حلبان باكرة ما قرتين مركز دسكي حلبانات واي قاطان وحال يراها 18 مليون سنتكي وحلوانه ذو كلية 18 مليون مركي قاتان حلوانه ذا صوماليا مع فيدرالي مركي لسكو دورو وحويان والح بقول يسيدي اللحن حلوان ما لها سيين تقريبا ما كان انا بقول عن حسابي دي اسكاي ربع ربعارين تيدي لحية لح بقول يو سيديت الحلوان نينك سوى مركو قويرا هاي مركي اي تهي معمولة ذا كسو قاد مكون يشان بقول بقاتا مركو فيدرالي يهانا ستحكم بقاتا برلمانka Soomaaliya oo kaliya ayaa wuxuu yahay 280 buu yahay 280 ninka soo waxa qaata 3000 uu dheer yahay bakhshiishkiisu uu dheer yahay waa dhaqaalo ciidankii wadanka ilaalinayay waxa la yiraahaa 24 saacadood jabhad la dagaalamay shabaab la dagaalamay waxa la yiraahaa la dagaalamay haday dadka an amaankooda ilaalinayay wuxuu qaataa 100 amba ilaa 200 dollar buu qaataa miyaanay xaaraan ahayn lacagahan iyo dhaqaalaha maamuladani miisaaniyad dhan bay la dhacaan inta soo milyar bay sanadki la kacaan aanay Soomaali ka faa'iidin qabiil iyo waxba lagu qaataa ma garateen wasiiradu kaliya wasiirka kaliya wuxuu qaataa 5000 marka wasiirka federaaliga la xisaabiyo wasiirka maamulka intee qaadanayaan taas waa lacag lafteedu wasiirka saanagu maqlay dowladdu wuxuu qaataa ugu yaraan 5000 kan maamulkana marka la xisaabiyo dhahay baa 3000 bas ka dhahay ma fahantay qaar baa isku haysta wasiir iyo isku haysta xildhibaan isku haysta ma garatay xaggana 5000 buu ka qaadanayaa xaggana 2000 buu ka qaadanayaa waxaa soo dhanay marka sanadkii la xisaabiyo marka madaxweynayaasha lacagtooda la xisaabiyo marka la xisaabiyo waxa la yiraahaa magacii maamulada la xisaabiyo waxa la yiraahaa xildhibaanada marka agaasimaha la xisaabiyo sanadkii waxaa ka baxa miisaaniyad markan taqriiba ay raaho 100 milyan baa ka baxa 100 milyan wuxuu ka baxaa wax aanan macno lahayn ciidankii uu ka qatan yahay waxa uu diiday inay Soomaali ay fahamto macnuhu federaalku leeyahay oo ah dalku wuxuu leeyahay hal madaxweyne wuxuu leeyahay hal wasiir maamulada kale amba waxa la yiraahaa gobolada kale waxaa jira wax la yiraahdo magacii waxa la yiraahaa maayar baa jira ma garatay maayarka waxaa la shaqeeya dad xafiisyo oo waxa la yiraahaa dowladda ka socda yani xafiiskii mathala tacliinta xafiiskii waxa la yiraahaa dowladda hoose xafiiskii beledeyaha xafiiskii saas laakiin soomaaliya magacan wasiir lacag baa lagu xadaya oo umadda soomaali baa lagu dhacayaa ee maamulada ay leeyihiin magacyadan waxaa la yiraahaa madaxweyneyaasha waa magacyo waayo madaxweynaha mathala iminka cabdiweli gaas uu ka tegay puntland lacag buu qaataa leena imika ilaana madaxweyne buu soo maray wuxuu la tartamayaa madaxweynaha soomaaliya ma fahamtid muuse biixi imika sinaayo ka tegay sinaayo lacag madaxweyne inuu soomaalida yahay buu ka tegay ma fahamtid waxaa la yiraahaa axmed madoobe imika uu ka tegaya markuu ka tago lacagta wuxuu qaadanayaa madaxweynaynta uu ahaa waxa la yiraahaa Jubaland buu qaadanayaa marka hadda maayar magaca laga dhigo xaqa heli maayo inta soo kun buu sanadki qaadanayaa inta soo kun madaxweynaha tagi intuu qaadan lahaa ciidanka ma la siiyo hadduu guddoomiye yahay amba maamul uu yahay maayar uu yahay markuu shaqada saa uga tago lacag ma laha wuu isdabiraya optionkii gurigiiyo wuxuu lahaa ma qaadanayo ma garta ciidankii ilaalinaya ma jirto waa maayar shaqadi soo dhamaatay baa salaam aan dhaaf lacagtu waxay soo u soo noqonaysaa intaas soo bilyan oo baxaysa waxay soo noqonaysaa dawladda Soomaaliya soo noqonaysaa dawladda Soomaaliya aminkeeda ku sameysanaysaa waxa ku sameysanaysaa waxa la yiraahaa difaaceeda ku sameysanaysaa cumulatarigii qaadanayay waxa la yiraahaa marka aan xisaabiyo 6 iyo 6 6 6 6 6 xildhibaan lacagtooda marka anagu xisaabiyo hadaan yareeyo xildhibaanada lafteeda aan ka dhigo mathala Puntland ay 10-15 xildhibaan ay leedahay ma garatay ya weydii walaal
ما قرته وحلي راح حلبانك لا وحو قاطع انت صل عقب قاطع مثلا بوت لان انت وحلي لحي لحد الحلبان قاضن يصو ما يتوبن حلبانه اكتف اهو وحتى ترى او تيلا ما سوق قاضته قول مودو وحلي راح عشان توبن حلبان ساسو كلام سوق قاضته واي وحلي راح جرجة برلمانك مثلا بوت لان ام بتشوف لان ايون قاني الله بقول يص وحلي راح لحي لحدا وديري وحلي راح قدومي برلمانك وديري وحلي راح اجاسمياش سكرتري دسك كشقي ادوكا صورا ما لا ايغا توبن حلبان او غوبر كسو توبن حلبان مش كسو بحالكي وحلي راح لعقتن كلنا وحلي راح مقعي كتن كحلبان يا كسو هريا عيدا كما لغو ما لغو ما لسيو عيدك حتى اسكده هذا على هذا مامول بان هي فيرمانتي على الاقل ما بوت لا كلش لعقتاس اسكول ما كفرتد ما لا كو عيانه عرت ما كفرتد وحال يراها يعني جديد او سميسي وحال يراها وح عصب او سميسي لعقتاس وحي صبح حساب لا 7 مليون بسنه صبح حساب 7 مليون بوت لا ملك اسو هذا سنه كي خسرت جيده لعق يعني اهل يعني حتى دولة الصومال هذا تقول لكم عاون كريم 7 مليون مركه كسو هدا waxa la yiraahaa magacii aan aan Jubaland marka kasoo hadho waxa la yiraahaa aan aan Galmudug marka kasoo hadho waxa la yiraahaa aan Heer Shabeelle oo 17 uu xildhibaan laga soo qaato oo xildhibaankan federaaliga ee 208 iyo baalkiya waxa looga dhigi waayay gabgoodaba hadan xisaabno 6 qof ma laga dhigo wasiiradan badan ee waxa la yiraahaa 17 magac loo qaadanayo war marka dawladdu ay faqiir tahay ani waxba haysan waxa la sameeyaa wasiir kasta laba xilba loo dhiibaa ama saddex xilba loo dhiibaayo saddexda xil macaashka saddex labada nin kale dawladda ka khasnadeeda loo soo celiya oo waxba lagu dadka lagu tara oo hal wasiir bas ku haya saddex wasaaradood waa dawladdu maanta waa daciif xoog ma laha awood ma laha waxay leedahay ma laha lacagtan masaarifsan ziyadada iska baxaysa waxay tahay meesha wadiisiin هلو بالا ورنا يا سومالي قرح كيف بحويدي طبعا هو شيء طبيعي انا ما انت حد انا هاي ما انت نحل دبان او نن وحلي راها ان وحلي راها مقعي نحل دبان كسو قال انت انا واهي او ويل يرو عسكري انا جاي لان 100 دولار وقاتا انا وانا مركز سبا غارغه تا خيان كرا ور مخايده ان استاجي مخايدي بنجينيا وحبان عليا دبد يغ سوغيا ما غرتين وصوبحيا ما با قوانا كبتشينا بن عبيه wax shaqaan qabta ma jirto telefoon ba ku sheekeynaya iyo muushin san maxkamadda iyo dawladda uga keenay oo ba shaqadeedu tahay miskiinka ayaa ra hooyadii iyo familigiisi iyo walaashi iyo xaaskiisi iyo carruurtiisi keen $100 la siinayo barito la hadii cid ka sabo timaado ay tiraa wax wax ku qarxayna miina su qarxayna wax doonayna inta xukuumadda baabina oo yeeliya anigaana maanta hadda $100 la siin lahaa oo saa ilo ugu dulmayo anigoo ciidan ah oo waxa la yiraahaa ummada naftayda u hibeeyay wadankayga iyo dadkayga u hibeeyay oo waxa la yiraahaa magacii saay la dhaqmayo sida aan adoon oo aan ahayo boqol waliba $100 aniga la siinayo oo nin aanan waxba qabanin waxba sameynin waxa la yiraahaa 3,000 iyo option iyo carruurtiisa tacliinta ugu wanaagsan la siiyo waayo bas laan waa xildhibaan xildhibaanada hal yar oo ciidanka hal dalo waqtiga maanta aan ku jirno ma aha waqti ah xildhibaanada waxa la yiraahaa kor loo qaado waxa weeyaan inaa ciidanka lacagtooda kor loo qaado ciidanka booliska kor loo qaado waxa weeyaan cala qal haddii saa ay tahay laga maarmeen inta soo dhan oo xildhibaan oo Soomaali billion ay kaga baxday lacagtooda iyo wasiiradan iyo waxaanu leeyahay ogaal lacagta yar ee dadka cala qal waxa siisan nimanka xildhibaanada $500 si lacagta $500 siyaadada uu qaadanayay ciidanka ugu dar ninka ciidanka ciidanka uu kala qaybi nimanka wasiirada ee shashanka ku qaadanaya ee dollar qaadanaya jacket iyo ta ugu wax aanu u tirin aanu wax isu kordhinin oo ninkii wax ilaalinayay waayo wax kasta waxaa lagu caanamaala waa nabad nabadana waxa haya waa ciidan ciidan tababarsan ciidan daacad ah ciidan la maal geliyo ciidan aanu u jeesinin musuqmaasuq ciidan aan chance ugu helin hooyadii xanuusatay aanu lacag u haynin amba waxa la inakiisi xanuusato aan lacag lagu haynin waa in caafimaadkooda iyo ciidanka laga shaqeeya waa inuu ciidanka Soomaaliya booliska noqdaa salaariga ugu sareeya maanta markay Soomaaliya naqabad ay noqoto ay hagaagto oo loo furo waxa la yiraahdaa adduunku inoo furo waxa la yiraahdaa albaabadii lacagtii naga xibnayd
oo dowlad dhisan aan noqono, markaas ayay dadku rafaahiye ku noolayaan, ay nimcad ay ku noolaanayaan. Oo markaasa xildhibaanada waxaa laga hadlayo lacag fiican la siinaya ay dadka xafiisyada fadhiya. Laakiin nin xafiis fadhiyo maanta isaga laftiisii yaa wax soo kaleeya ma jirto. Marka mawaadiicdaas oo kale markaan ka hadlo, amba jiwaal uu ka hadlo, ayaa la oranayaa midgihii baa hadlay. Midguhu qadiyadooda ma ku ekaadaan? Nimankanka jiwaalku ma ku ekaadaan? Marka waxaa xaladii waxaa iminka ka hadlo dhan waa mawaadiic taalla meeshii. Hadday noqoto awood qaybsi qabiil, hadday inagu sii socoto, waxay isugu dhigi maamuladan in qabiil baa loo dhisay, system federaal qabiil baa loo dhisay. Waxa lagu heshiinayana wallaahi aanay ahayn 20 sannadood ka bacdina saas ahayn. Haddaana inaku aanan fikirin, aanan la dagaalamin fikirkan maanta socda. Soomaaliya ma awoodi karto intaasoo maamul oo madaxweyneyaal weliba iyo waxaa la yidhaahaa xildhibaano iyo baarlamaan iyo waxaa la yidhaahaa wasiiro. War wasiir waxaa jira xukuumadda federaaliga, wasiir aamiga anigu ma jarmal baan joogaa. Dee gobolkan deganahay wasiir ma laha, madaxweyne ma laha. Wuxuu leeyahay waa maayar buu leeyahay, iyo waxaa la yidhaahaa xafiiska dowladda hoosoo la shaqeeya oo qeyb waxaa la yidhaahaa ciidanka, yacnii oslander waxa la yidhaahaa, oo meesha baasaboorada lagu jujiyo, oo kaasina waxa uu ka shaqeynaya, wuxuu la shaqeeyaa dowladda weyn ayuu toos u xukunta. Maamulku ma xukumo toos, waxaa xukuma xafiiska waxaa la yidhaahaa caasimadda, waxaa la yidhaahaa beledeyaha, iyo waxaan leenahay toos waxaa xukuma xafiiska waxaa la yidhaahaa caasimadda. Ma gartay dhaqaalahooda waa loogu talagalaa iyo qaalibkay isku wada lahaayeen. Matalan dowladda dhaqaale intaasa soo gashay, dowladda maadaama dhaqaale ay soo gashay, maamulkaas intaasuu lacag leeyahay. Laakiin tan soomaaliya ka jirta adeer ma aha federaali, waa wax kale. Ana anagu fahmin, waa wax dan gaar dad u ah, waa wax dad gaara waxaa la yidhaahaa ay iska wataan. Ana ina aniga iyo adigaaga ina daawanaya aanay waxba u ahayn, wallaahi waxba inoo ahayn, wallaahi billaahi waxba inoo ahayn. Waxaa inaga noo haya in dowladda dhexe ay xoog yeelato, ay boor yeelato, oo magacyadan madaxweyneyaasha la tirtiro. Waayo madaxweyneyaashan magacooda lacag baa lagu cunayaa, option siyaada baa lagu cunayaa, dadkeeni baa faqiir ah, ciidanka u baahan, militariga u baahan. Wasiiradan ee maamulada waa la leeyahay wasiirkii tacliimka Puntland, wasiirkii waxaa la yidhaahaa difaaci, waxaa la yidhaahaa magacii golmudug, wasiirkii waxaan dhaqaala lagu cunayaa, waxaan dhaqaala lagu cunayaa, magac baa la weynaysiinaya si intaasoo kun oo doolar lagu qaato. Dee maanta anigu markaan ku idhaaho waxaa la yidhaahaa taliyihii Puntland, ciidanka Puntland, iyo markaan wasiirkii Puntland ee difaaca aan ku idhaaho, intaasoo kun oo doolar baa farq u dhexaysa. Waayo markuu taliye uu yahay wuxuu qaadanayaa, dowladda wuxuu ka qaadanayaa lacagtii, taliyihiisi buu ka qaadanayaa, lacag yar buu qaadanayaa. Laakiin markaan idhaaho wasiirkii difaaca ee Puntland ama wasiirkii difaaca ee waxaa la yidhaahaa golmudug, wuxuu qaadanayaa intaasoo kun buu qaadanayaa, wuxuu qaadanayaa guryo, wuxuu qaadanayaa intaasoo ciidan oo ilaalisa, caruurtiisa tacliinta ugu wanaagsan ay hesho, full option u noqdo. Yacni maaha inuu la galo xataa caruurta iskuulka caadiga, inaa si gaara loo ilaaliyo. Waa wasiirkii dee Puntland weyaan. Magacyadan waaweyn iyo caanka lagu sameynayo waa magacyo loogu talagalay inaa ummadda lagu dhaco, inaa xoolaha Soomaali lagu dhaco, in waxaa la yidhaa xataa madaxweyneyaashana se nagu sii xuniyo. Maanta madaxweyne Puntland, madaxweyne Jubbaland, madaxweyne ma u baahna, maayar baa ku furan isagoo aan la soo maayarka waa lagu tartami karaa. Iminka Turkiya, Turkiya waa adiga aragteen, waxaa la yidhaha Istanbul waa lagu tartamaa, waxaa la yidhaha magacii maayarka waxaa la yidhaha Istanbul waa lagu tartamaa. Laakiin dee maaha madaxweynaha Istanbul maaha, Istanbul waa gobol, Istanbul waa gobol weeyaan, ma fahamtid? Istanbul waa gobol weeyaan, waa lagu tartamaa kursiga Istanbul. Awal Erdogan baa ka guulaystay ilaa markii dambe waxaana bu Turkiga u noqday. Marka ka waran Istanbul leeyahay waxaa ila madaxweynaha Istanbul caqliga ma igelisaa? Ila Istanbul waa maamul dhan weeyaan, waxaa la dhigmaa saa Puntland oo kale la dhigmaa, ma noqonaysa waxaa la yidhaha baalkii. Marka Soomaaliya maskaxdayana laga hadlin, waxyaabo badan oo qaldan baa jirta. Haddaan laga hadlin adigu ka hadli meeshid, waayo Puntland baa tahay, calanka Puntland baa wadataa, qabiilka Puntland baa wadataa, waxaa la yidhaahaa qabiilka Puntland baa wadataa, amjigii baa madaxa ku saaran, waa laandheere. Kan kale waxa u saaran Isaaq baa u saaran, Somaliland baa u saaran,
calan baa u saaran, waxaasa ku qufulan. Kan kale waxaa u saaran waxaa la yiraahdaa magacii Jubaland. Ma arkeysi waxan lagu dhacayo, indhaha lagu dhacaya, sacfa waa tumaysaa. Fifa waa maalintii sanad guuradii, waase xataa xafladaha la sameynayo waa xaraam weeyaan. Shacabkiiyo gaajo hayso, shacabkiiyo shaqo la'aan hayso. Billaahi calaykum shalay toole, imsa ku baxay miisaaniyadii xafladda Puntland samaysatay? Imsa ku baxay qarash? Waxaa lagu sameeyey Puntland, waxaa lagu sameeyey Yurub, waxaa isku dheeraa la karaystay. Miyaanay ahayn waxaa lacag baxaya? Haddii maanta Puntland ay ahaan lahayd gobol, aana magaca dowladda Puntland anigu, dowladda Puntland waa dee, waa magac wax lagu cunay, intaas oo milyan lagu cunay dee. Yaa, haddii ahaan lahayd maamulka Puntland oo keliya ahaan lahayd, khaliya. Yaa, aw maamulka boosaaso la oran lahaa. Yaa, tii xafladda maa loo dabaaldegeen, xafladdana maa la sameeyeen. Yaa, xafladda ayluul baa lagu falaa lahayd ee Soomaaliya, oo sanadkii hal mar ahaan lahayd. Waxaa maamulo dhan oo xaflada samaysanaya. Waxaa la yiraahdaa lacagtu inakeenu ku soo noqon lahayd, caruurtiina faa'iido u ahaan lahayd, waxaa dhulkan dhisan lahayn, waxaa la yiraahdaa jidad baa lagu dhisan lahaa. Ma gartay? Jidad ayaa lagu dhisan lahaa. Waa kan waaye arag soo galay. Ama waan kuu soo jawaabay insha Allah, hadda tole videoga si fiican u dhegeyso. Ma garateen? Waan kuu soo jawaabay. Ma garateen? Marka waxyaabahan oo dhan shacabkeena ayaa lagu xadayaa. Shacabkeena ayaa lagu xadayaa. Imika waxyaaba sida ina tusaya, matala Ethiopia. Ethiopia waa dowlad federaaliya. Ma garateen? Laakiin keliga shanaad ee Soomaalida ma la yiraahaa dowladda Soomaaliya ee saama la yiraahaa. Dee waxaa la yiraahaa maamulka, waxaa la yiraahaa, waxaa la yiraahaa magacii Soomaalida ee waxa la yiraahaa shanaad baa la yiraahaa. Maamulkii Tigreega ayaa la yiraahaa. Maamulkii Baalkii baa la yiraahaa. Ma garateen? Ma laha waxaa la yiraahaa wasiir iyo madaxweyne iyo ma laha. Maamulka Soomaaliya keliya unbaa madaxweyne kale meesha. maamulka soomaaliga ah unba la yiraahaa madaxweynihii cabdilaahi cagjar. Kuwan kale madaxweyne ma la yiraahaa maamuladan kale. Waayo soomaalidu waxay jeceshahay magac, magacana inta jeclaatay ma doonaysaa wax ku xado, wax ku cunto. Soomaaliya waa magac jecel inta madaxweyne lagu yeero, kulli way jecel yihiin. Marka xaqiiqda markaan ka hadalno waay aragow, markaan waxyaabahaasoo kale ka hadalno ayaana lasoo caayaya. Marka la soo caayo, dee adan aniga qabiilkaygu qabiilkaaga ma ka fiicna. Qabiilkaygu qabiilkaaga ma ka fiicna. Anigu Soomaali baan la talinayaa, tala siinayaa. Meeshii qaladka ku jiro waan taabanayaa naxurteedii. Haddii imika keliga shanaad qalada ku jiro, dee haddii aan ilaa qaladkaas ka jira, macnaheedu ma aanu ogaadin inuu mancay. Soomaalida baan ka hadlay, aniga waxaas ka qaldan. Macnaheedu ma aha anigu wallahi isaaq u dhanbancay, ma aha anigu isaaq xagaaga caayo. Ma aha. Puntland baa yiraahdaa qalad. Ma hadda aniga tii line ay soo fariisay buu reer Puntland MC soo fariisay ilaa qabiilkaygu naxbay dadku naxbay. Anigu cidna ma naxbi. Si waa ina cidna ma naxba. Mana cuqdadaysanin. Bilcags anigu waxaan nahay dad fiyo oo waxa inaku arkeen oo inaka lana qabiilkiina ayaa inaga tan weynaaday oo waxa la yiraahdaa wixii ma arkaysiin ayaan anagu wax soo gudbinaa. Ma fahamtid? Ayaan soo gudbinaa. Ma garatay? macnaheedu ma aha haddaan anigu ku yiri walaalada baan kula degaayey waxaasa kaa qaldane in ay u tahay maamid gaam baa waxaa la yiraahaa wax noo sheegaya oo dhib ma laha ma igu leh waxaad dad doontid laakiin maaha aniga intay sii caydid maaha aniga waxaa la yiraahaa inaa qabiilkayga caydid waayaanba saa aduu qabiilkaaga u jeceshahay oo inaa dadkaaga lacayan aana jeclayn dee ana ma jecli oka waxaa leedahay qof shaqsiya caytamay waayo qofkaa shaqsigaa caytamay hadduu qabiilkaaga yahay oladoo qabo markaa qabatid ayaa aniguna qabanayaa kayga. Marka adigu kaaga qabatid ayaa markaa ana kayga qabanayaa. Ma soconosa kaaga qabo, aan kugu xaaro, aan kugu kaajo. Waxaa la yiraahaa cadnaanow, waxaa la yiraahaa jiwaal, waxaa ma meel cayba. Haa, meel cayb buu noqonayaa. Meel cayb buu noqonayaa. Xaqiiqa waan ka hadlayaa. Meel cayb ayuu noqonayaa. Sagaal baa ku dhalatay, sagaal bilood baa ku dhalatay, ana sagaal bilood baan ku dhashay. Soomaali xun baa tahay oo oray, ana Soomaali xun oo oray baan ahay. Ma gartay? Dad aana maskax lahayn baan nahay oo baaba'ay baan nahay oo lala waragumaysto oo dhulkoodii waxaa la yidhaahaa meeshu ku socdo iyo xagu kusoo socdo la ogeyn, aana dantoodii maslaxadooda garanin. Marka dee waa kula fiicantamaya, waxay ka fiicantay meeshu waxay ma yaalaan bee. Anagu waasla talinaya, waasla sheekaysanayo, fikir baan kala weydaarsanaynaa. Wax lacaga la isku hayaa meesha ma jirto.
cidma ka dilin saaniga 24 saacadood qabiilkayga u caydid intaas sanadood ba xataa caay jirto ka amsu jiray laakiin maanta laga bilaabo anagu cidna ka amsu mayno ninka xagga noo safarista live adan meesha social media ninka noo safarista live anagu live aan safarsayna ninka na ixtiraama waan ixtiraamayna ninka na wanaajiyo waan wanaajiyayna ninka nagu xaara waan ku xaarayna qabiil qabiil ka fiican ma jirto qof qof ka fiican ma jirto muslim baa tahay ana muslim baan ahay waxa la yidhaahaa haddaa cilmi leedahay ana cilmi waan leeyahay haddaa caqli leedahay ana caqli waan leeyahay haddii adigu iga yar cas tahay dhib ma laha diyaana baa soo qaadanaya waa sir casaynaya waa isku ekaanayna dhib ma laha laakiin ha codsan waxaana dhici karin jiwal yaan caytamin oo gabooyaha ku ekaado kaa yeegi maayo ma garatay nacnacina marka insha allah intaas unba kaga baxay anigu waxyaaba badan ma ka hadlay waxaa jeclay videoga anigu xaggan ka arkayo waa kaase intaasoo sanadood dad badan ba video facebook ku jiray intaasoo sanadood dad baa jira aan leedahay in aan siyaasiyiin bay yihiin iyo aqooniyaan bay yihiin intaasoo sanadood ba waxaa la yidhaahaa soomaali laga hadlayay qadiyadiisa laga hadlayay inti yareeda ka hadlay nin ka hadlay ma jiro intaa yar uu jiwel maanta ka hadlay dib qofka doonaya usoo daawade nin soomaali oo ka hadlay ma jirto xagga dacafku nagu jiro dhibaatada inaa sita xagga ka timi sababtu waxay tahay nin ka hadlay weligii ka heli maysin waayo sababtana ku sheegay imankana madaxweyne doonta isku soo sharaxo insha allah farmaajo maadaama waxa la yidhaha baasaboorki iska dhigay aniga insha allah dhawaan baasaboort jirma laga qaadanaya soomaalina waxa la yidhaha baasaboorada jeceshahay imanka farmaajo waa la siinacaya maadaama baasaboorka soomaan dhow waa la baxsanaya shaaraca lagu yareynaya miskiin xaalig isagoo u s s haysta isagoo trump adeer u ahaa ayuu baasaboorka iska dhigay yaa makaaso kii kalena ma doonayto norwegiga iska dhigo allayaani rahani o soomaali ma taqaaniini soomaali ma wada soomaali wadani ma taqaane baasaboor bay ka baqdaa yaa maanta farmaajo adigoo maraykana haddaa laskuga qarxiyo yaa trump ilaa waxaa soo imanay waxa eeraan joogaya khaliijiga ayaa soo war cararay in maraykana laga dilay soomaaliya yaa afartii qabqabyalayaalona saasa nukreer loogu qaraacaya wa garatay marka aday kuu taala saaxib geesinimo way ku jirtaa way fiican tahay soomaali laakiin ma taqaano wallaahi yaa imankii ku eedaayay baasaboor taa lahayn imankii wallahi si fiican walkaaga xishoonay baasaboor maraykan ba haysata waxislahay ninkan hadda taasiin waa nin maraykan weeyaan laakiin wallahi imankii ku cadaysanaa ilaahay gurigaaga lagu soo gelaya war baasaboorkaaga soo cishu soo cishu baasaboorkaaga daweel cumar naftaada ilaali nimankan niman amaana maaha nimanka soomaalidu ilaahay ma ka baqee maraykan iyo waxaas ka baqaan iyo waxay ka baqaan waxaa la yidhaha magacii european bay ka baqaan iyo dad cacad bay ka baqaan wax kale ma maqlaan qoorta isku soo dhiib adigu adigu baa ku arkay beritol adigoo lagu baabacsanayo yaa warata waa geesinimo wallaahi way fiican tahay anigu weligii anigu imika iska kaftamayay waxaan jeclaa weligii intaan arko madaxweyne soomaaliya aana baasaboor haysan waa only waa muuse biixi muuse biixina waxaa la yidhi imika baasaboor jibuutiyaan buu haystaa baa la xaqiijiyey oo la ogaaday anigu waxaas laa xataa farmaajo muuse biixi waa ninka keliya baasaboorka haysta somaliland aana dhulkan ka baxayn aana meel qaban lakiin marka dambe waxaa la ogaaday isagu laftiisa baasaboor ajnabi haysto oo jibuutiyaan inay maanta waa ajnabi marka aada iyo aad uu mahadsantihiin waa nagu dheereeyey qaladna ha noo fahmina anagu soomaali wallahi waan jeclahay xamdida arkaysin soomaali waxaa ka jecl maanta anigu haddaan xamdo aan ku idhaaho xamdiyey soomaali waan baabiinaynaaye ka waran gabooye waan ku diraynaa anigu wallahi maliyum ma baan haystaa laakiin aniga turkiga aan igu raacsanayn anigu soomaali bar hore baan wallahi ka takhallus lahaa wallahi laakiin aniga turkiga gabooyaha wallahi iyagoo la dhibaya bay ku leyin soomaali waa dad walaalaheed waa dad keeni waa sidaas niicoodaas ayaa xagaa dhigay qalbigooda miskiinka xabxabka ayaa xagaa dhigay wallahi alcadiim imse jeer baan kuri war nin suudaan baa qabaninaayo eritrean qabaninaayo halas diyaaray lacagtada tirilada soo bixo kasen liish dahu baan soo qaadan dadka iska difaacan kasi khaaf allah man qatala musliman fahuwa bahalki diintii baa kula galeen gabooye ba war naftaada baqasa fulayahu may wallaahi laakiin dhiigintaan ku gaalna inagu afkeena wax ku qaadan karna waxaan dhiigu muslimaan aan u xalaalaysanayna waa gabonimo waa gabonimo gabooye gabonimo ayuu isagoo xuquuqiisii lagu tilmaanayo isagii jareerayo ayaana ogolaa intay soomaali wallahi dilaan waana awoodi karaan wallahi intay dowlada africa intay qabtaan soo qaataan iyagu hobo weliba iyagu waa dad farsamadii yaqaano oo maskax leh
صح ولا كلامها والله هبين يا مالن بي وحا صدن سومالي كتور لها يوغو كتر بضن يوغو كحقوين يوغو كهو بضن ايا وحا كفران افر شلنكفيو افر حفظو باسكورة بي سومالكو بعصانيا وايو حبيتو دو مدعو حقا سوكا قدفانيا مركا دتك ما دام اي مسلمي هين اي سي اي نيت شعريهين وعلى مدينة سالة ولن كنية اصلي يا قابا سومالي نشوكو سا عالك سومالي سكسو صغرا قاربا بود لان شوكو سا كلا يقولو ما انتقو ديدي وقبويا يا سالة صغرا يا عالك يو حالي رايما كنا وحا قلمودي بقى صوصو عطا يا باشو ما دام دتك نسا اي نيت شعريهين وعالك هو اقي قادنا يان ومدحوينها اقي احتراما يان وحالي راها ولارتمادا دي يقدرنا يان هذا الحق يساقا ادود أنا ومانتا إن الصومالي ولا الظلم أيوه والله أنا وقرب الساق لها حق يسموه سوري لها مظاهرات ما نصهم لها وهاي مواد النمط وحكوا بلو متى وضمير كقفك ما أنت هدو قفك الصومالي مسلمة السار لها أو ودا كانت تسوق لي هاي وقال لها يا والله العظيم وهرمر بقال لها إما كتشر مركب بري هرة أنا كما كان سوق لك وحتني مدى مقالة أنت قلنا هاي مقالة حمبة هاي آدي آدي حمبة هاي أنا واحد كل شيء قاعد نمضى ما هو وح بني آدم مسكين ده كان هرم مركو حيل جارم مواد نمضى وحيل يراها بيقانا موادك هو السجع نمبر ون السجع إعلاننا يا ودن كيسة السجع هادو شهر عا أركو وح قال هذا بقولس كود ريورني إني وح ساكة غلطة السجع أيا وحيل يراها هادو ودن كيس وح حشيش وكو أركو السجع قاضية مش سجيون وجاري ويبعد حشيش شو تقاضو السجع جورجيس أكتيس نظيفنا يا isaga waxa la yiraahdaa qoraaladda hadduu arko isaga qaadaya wadankiisa hadduu arko cid lagu dulmayo isaga soo istaaga warnaya waxa fulan loo dulmay wallahi anaka jarmalka markaan soo galay lacag yar baan qaadan jirnay meel lagu dulmo lacag yarna la siiyo ayaan joogni ma garatay xaqiiqda dadka jarmalka kale maan qaadan jirin wallahi ragga jarmalka ay soo istaagaan bay yiraahaan calanka jarmalka gub hadaa wax ku yiriwiyo gubna calaa bi gurugli shuu is caalam kan iyo waxaan u xiliyay iyaga kula shaqeynaya iyaga luqadda ku baraya iyaga dawladda ku raaciya iyaga xaqaaqa ku doodaya way wuxuu waxa uu sameynaya wuxuu doonayaa magac inta la yiraahdo Jarmalku waa dawlad fiican oo dadkay caawisa magac buu wadankiisa u rabaa laakiin Soomaali magac wadankooda ma u rabtee waxa uu rabtaa magac qabiilkooda u rabtaa waxa farqa xaqa ina dhigay dadkan Jarmalka iyo Yurubiyaankana ka dhigay dad heer sare Soomaaliye dadka carabta iyo muslimiintana hoos ka dhigay ninna waxa weeyaan hankiisu war wadankaygu hore ha noqdo yaa laga helin qof dulumsan yaa qofkii qalad sameeyay ama qofkii xumaad ana dawladda u shaqeynaya ana waqti siinaya wallahi imka islaama xaqiiqda agtiida tagin islaama kabarda haysta ayaa xaqiiqda tagin xilliga degtid xilliga joogtid qof fiican hadaa tahay iyaga report ka dhiibiya wadankoodu way ilaashanaya hadda wax ka dareemaan qaldan iyaga booliis ma turnaynay oo ninkii muddo waxba ka qaldanaa waan ka shakisanahay hadmi yaa qalad is qarxisa iyaga ka hortagaya waxa la yiraahaa wax kasta waxaasi nabad ku nool yihiin waxaasi dhaqaale ku xoog ku haystaan waxaasi horumarka u gaareen waxaasi madaxweynadoodu loo ixtiraamaa waxaasi waxa la yiraahaa dhaqaalaha dunida ugu haystaan ninka shacabka ay mas'uuliyad saaray Soomaali qabiilkiisu saaray mas'uuliyadda hadda agtiisa wax lagu qarxinayo waxaan aniga waxa galay ma qabiilkiga baa la qarxinayaa hadduu arko waxa la yiraahaa nin musuqmaasuq sameynaya wuxuu oranayaa waxa la yiraahaa maaniga ayaa waxa la yiraahaa maqabiilkayga wax hadaya may axada wuxuu rabo wuxuu arayaa naag gabar la kufsanayo wuxuu arayaa maqabiilkayga hal kufsado waxay galay meenaad arteyba waxa sa inaga naga dhalacsan Soomaali oo waxyaabaha dib inoo dhigay ma garteen wallahi xaqiiqa waan ka hadlayaa ma garteen qofku waa inuu wadankiisa isagu ka shaqeeya iyo midnimada ka shaqeeya iyo dulum iyo dhibaato ay ka jirtaa ka shaqeeya markaasaa helaysa wadan wanaagsan markaasaa helaysa nolol wanaagsan markaasuu inankaagu cizi ku noolaanaya markaasaa adigu ma ka lixdin jir gaadhid todobaatan jir gaadhid aa helaysa dhakhtar ku ilaaliya neeras yaro kuu shaqeysa oo xaarka kaa meerta bambarska ma ka lixdin jir gaadhid todobaatan jir gaadhid bambarska kaa bedisha qof cuntada kuu kariya marka aana waxba haysan dowlad lacag kaa bixinaysa si wax kuu barto dowlad ku asaayimka jarmalka kale annaka waxa naga bixiyaan waxyaabo badan naga bixiyaan anagu waxa ka fadhnaa jarmalna ma nihin asalna ma nihin tahriiban ma ku soo galnay ya wax kasta way naga bixiyaan wuxuu naga bixinayaa dad baa shaqaystay waxaanu dhan laakiin waxa san la barayaa salaan qofka soo jarmalku suuq yahay jooga ma hadli karo
marka qabyaalinta ka shaqeynaysiin yaa leedahay jiwaal wuxuu ahaa la yiraa u hadlaya jiwaal u hadlaya qabiilka qaldan anagu rutan u sheegnaa haddana adigu saaqaa tahay aan kuura adeer naga daafinka wadid iyo ictiraafkan waxba ma soo haysidi hadda ana ragga tahay ordoo farmaajo soo kaxiyo hargeysa keen tahay oran ninkan midnimo soomaaliland buu necbiya waayo anigu ma necbi nin reer burcawaan ahay waxaan jeclahay waddankayga burcintu wanaag u noqdo ma garteen puntland xaaskayga ayaa reer puntland oo gabar madhibaan ah oo guryo ku leh xoolo ku leh waa jeclahay inoo nabad ay noqoto oo waxaa la yidhahaa wanaag ay ku noolaato markaan fasaxo imaado aan helo waxaa la yidhahaa meel aan ku baashaalo oo waxaa la yidhahaa ayaa raaxa leh ma fahamteen cid aan necbnahay ma jirto laakiin waxa weeyaan maaha hadalkayga markaan anigu aan wax iraaho inaan aniga qabiilu qa ana dad baa beri hore oran jiray cadnaan ishaaq buu necab yahay cadnaan waa mucaarad maanta maantada dad aan aqaanay oo berigii hore caay jiray oran jiray cadnaan wuxuu ka hadlayaa waa cusurnimo wuxuu ka hadlayaa waxyaaba aan oran jiray somaliland waa burburkeeda ayaa soo socda ayaa maanta dad ayaa arka waxaanu ka hadlayay 10 sano ka hor 2010kii waxaan ka hadlayay dad baa maanta arkay oo maanta ii garaabay oo maanta markuu dulumkii soo gaaray dhibaatadii ay soo gaadhay waxaan ka hadlayay oo ka difaacayay oo aan ka hadli jiray somaliland aan ku cambaarayn jiray aan somalilanda xataa uga baxay berigaas ayri wax layihaha somaliland ma maaqaan waan ka baxay anugu maanta ayaa iyagii isaaqiba ka baxbaxaya somaliland kaar cararay anka tii aan oran jiray war ay maqla hadalkaan leeyahay nila degan dhulka baan ahay nin dhulka lala qabsanaya baan ahay waxaa naga daayo dhulku waa waddankeeni nabad baan rabnaa waxaanu xisbigan kulmiya u wado dhibaato ayuu wadaa qabyaalad buu soo wadaa waa xisbi cunsuri ah waan ka hadli jiray dad baa oran jiray nin waa weya ninkani waa midgaan cuqdadaysan soomaaliland buu necab yahay waa cadowgii koowaad horeyarasu gabalel baa kan furaya walba inuu macasalaama maxaa labaa ka furaynaaba maar bay bay intaa nagu yiri waa nagu yiri laakiin bliis waxaa nagu codsanaya ayaana la dulmin intaasu baan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.